عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنت بقول السلام يا ملك استجوبتان فيديو وشير قرية ومدى صومالي ملك استجوبتان انت أف صومالي كاكو هذا شو دلنا شير قرية والله يا صومالي ملك استجوبتان وحكا هاد لينا هادو لهي نفت إنو دايو بين محالا لها قرح كده عي مقالة مقدشو محاسة بابي يا كدم بيي سدي محال هاي مع انك استقرح مقدشو لو واد اكسريا 4.5 محال لو غدي واي قرح مقدشو كريا محكو ايغي شال ان بوكس ماي وحير غارين اوكي قرح مع انك مقدشو كدعيا وانا 4.5 لغا ديكا 4.5 سدا صومالي 4.5 لو كلا قيبيي قرحنا وانا 4.5 لغا ديكا ولا غارسيا غوبلدا كاله ولا غارسيا دولدها كاله ولا غارسيا جاركينا محاكو ايغي مع انك است اني مقدشو كريا قيدو مقدشو لاماي دالان حمر لما يدلان قرح لما يدلان ما يلا سقطا لما ما عندك هذا يا مهوية أيام الحسوق يا الله أقولين إنه مدح السكر وقعدوا مساء هوية أيام أقولين دولتني مدى هنا دي استاجت صومالي مدح الصومالي استاجوا لما لا ما عندك هذا لنا ما مرك كوبات حب أنت كوبات وحقوس وقعدوا وإن شاء الله هدول هاي نفتينه داية لما تيم بق كوب حقوس وقعدنا هنا برلمانك برلمانك صومالي حقوس وقعدنا أما دولة الصومالية دولت الصومالية أنا يقولنا عاين دليلين مقرنا سا واحد يبقى أوجي سنين إن شاء الله ما دام مقرنا سا واحد تصالة يربان السينية واحد يربان تصالة يربان السينية واحد يربان تصالة يربان السينية واحد عيت هاي واحد يسوق إن شاء الله مثل من حكم كأرك أسكبلو به عاين عاين يان كدولة إيدينا راجيو الله كان أنا أقول أركو وبس قبله ويا عيان كذولا مركز هو ده وهذا دمان تيم بقى وحكى هالينا وحقيقة عيان نتوصيا وحقيقة عاوة وحين نتوصيا ورمت عن رمت عن تعبنا يا أنا أقول مركز تيم بدل سياسة الصومالي سد أكتين أرجع مجل ما دام نقف دمراء هاي هذنا وحنا سياسة ولا قاضي يا حمدي هجلي دي مو بدك بح هذنا سياسة عاوة عند حفر ديا رأيي جا أنا جا شخصي هان كرد دي رأيي جا صار صو إيه جا صو فكري إني جنا وادي الأركي دونتان وادي الأركي بس دونتان وإنا أتجار سيسان مركز aniga waxa la yahay qaraxa ha loo qaybiyo 4.5 ha loo qaybiyo soma 4.5 soma hende sidi soomaali loo kala qaybiyo qaraxa kan qaraxna sida ha loo kala qaybiyaan leeyah sax wala la soomaali runo nisbu sheegno runtii ma ogolidiin maxaa kaliyo ku koobay caasimada soomaaliya inay maalin kasta qiiqdo waa taa dhibaatada taala waa yahay talo koobaad waxa ay tahay aan ka hadlayna xildhibaanka soomaaliya soomaaliya oo dhan isku geey soomaaliland bal halka iska dhig hadda Soomaaliland waa wadan magaranaysaa yiri gooni baan isku taagay xildhibaanadiisa bal halka inoo dhigba Soomaaliland halka inoo dhig Jabuutina halka inoo dhig okay waa yahay imaaday rayaal Soomaali Itoobiyaan halka iska dhig Kenya naftigeeda halka dhig Soomaalida joogta laakiin inta magaca Soomaali weyn sidata amba calanka buluuga uu ka babanayo amba dalkeena hooyo uu yahay oo la leeyahay waa magaranaysaa waa calankeena ya abu wadalkeena la leeyahay ayaan wax yar dul istaagayna xildhibaanada marka laga soo doorto amba xildhibaanada marka federaalka Soomaaliya ku jira xildhibaanada ee federaalka Soomaaliya ku jira inta yihiin waa inii sheegaya tiradooda ee xildhibaanada maamul goboladana waa inii sheegaya inta yihiin lacagaha dawladda soo galiya lacagaha dawladda caasho sorry lacagaha dawladda ka baxda bishii kastana waa sheegayaan asiriga Soomaaliya miskiinka ah oo shaqan haaslaha ah amba saddex ciyaal amba laba ciyaal amba shan ciyaal amba toban ciyaal ah haysto dhalayna intuu qaatan sheegayna amison oo laba kun magaranaysaa 20,000 ah amison oo 20,000 ah intay qaadatayna waa sheegayna runtii xaqiiqda aniga igu iimaaneysa runtii xaqiiqda igu iimaaneysa Soomaalay ma fahantay waaye waxa ka bilaabayna Puntland Puntland sidaad ogtihiin waxay leedahay 66 xildhibaan qoro hadda soo qor 66 xildhibaan ayay Puntland leedahay maasha Allah waxaad u geynaysaa galmudug galmudug imisa ay leedahay 60 xildhibaan bay leedahay aniga warqadku ma qorto ilaahay ba alxamdulillaah ilaahay ba maskaxsiye hal mar aan saawu eega dag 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 halkii mar aan maskaxdeeday gashaa ma fahantay soo imbaxaan dhahay Puntland waxay leedahay 66 xildhibaan galmudugna waxay leedahay 60 xildhibaan ee maxaa dhahay Hirshabeelle wuxuu leeyahay 73 xildhibaan allahumma salli ala muhammad ee maxaa dhahay koonfurta galbeed waxay leedahay koonfurta galbeed waxay leedahay 145 xildhibaan bal isku geey tiradooda waa imisa waa yahay ee federaalka Soomaaliya wuxuu leeyahay 281 xildhibaan isku geyn markaas adaa laga rabaa xisaabi computer qaado cloud calculator ma laha mobilka ku xisaabi saxiibay waxa weeye waa kugu soo celinaya mar labaad dheegta fura waa federaalka Soomaaliya inta sheegata
وعددكن شيغانا يا مقع سوماليوت قود أهم بدي نوتي نيا سومالي لان يو مقرانا يساعد دادكن يحاقن إدو تشوشي ما يولا على سقاشن ما سقاشن ما هويقرها حسنو أنا وحن كابا دي وحاوية نحذن يو لحل دبان بود لين باله قل مدوكنا نحذن حل دبان باي الله هاي اللهم صل على محمد محمد هير شبيل وحليه تضوات لي صدح اللهم صل على محمد كونفور قلبتنا وحي الله هاي بقول أفرتني يشل حل دبان فدرالك سوماليا واد أكتهم فدرالك سوماليا وحليه هاي لابا بقول يو حليه هاي لابا بقول يسديتن يكو isku geey maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa marka la isku geeyo hadaa u fiirso marka la isku geeyo waxay noqonaysaa 600 iyo hodoodo way 600 iyo hodoodo ma 800 ma gaadho iga raali noqo 800 ma gaadho 600 iyo hodoodo bay noqonaysaa ma fahanteen 600 iyo hodoodo bay noqonaysaa way adaan ku diiday 600 iyo hodoodo marka ay noqoto walaalayaalo xisaabta xisaab baa loo baahanyahay xisaabta لعقت كم حسس جمهورية الصومالية المركز كحساب طبعاً وياي نينكا الحل دبانكا مركو ما من قبله دي هاي وحقة تكون يشام بقول دولار بشي نينكا حل دبانكا وحقة تكون يشام بقول دولار بو بشي قاتا وعد ما حد سنت هاي هنات وتصور دقرتي تانكي ولا لحدنا لحد ما لحدنا تضباطني يصدح بقول يا فرت ليشن لا بقول يسديتني كوب وعد ما كم حد سنت انت تصورتي وياي وتصمينا يا المحاضرة هاي نينكا حل دبانكا محلا مامو جبلات كأول فقاهنا يكون يشبع قلب بشقاته. فدرالك سومالي أنا حلو بعنا فدرالك علشان فدرالك سومالي أنا وحي قاتل صدقكم. إلى صعو. مرحوينها سوماليا بشي وحي قاتل كونتونكم. رئيس وزيرها سوماليا وحي قاتل صدقكم. وزيره وحي قاتل شن يلا واتن. حركي محلا هاي حلو بعنا ذيك قاتل يا صدقن منا أو شن يتبع قاتل يو أيقون شن يلا واتن بقاتل. ما يلا سقطها. أجا سيمي سوق العقد بقاعدنا يا. إن ما قرنا إسايي. إن محل رهاي. إن وحي خاصور أنت دولة كتشرد يجون العقد بقاعدنا يا. حساب تظهر كم يجون إنه تعالى. ويا هي. بالحسابي. الحلب بعنا وكلية. إسكدة وسيردة. إسكدة مدح وينها. إسكدة رز وسارها. وسيردة محل رهاي. إن الحلب بعنا وكلية. عيا بشي. وحكوب حسا. 1 مليون هاف حكوب حسا. هذا أوفيرس. هل مليون يهاف أي أكوبة حيا بشي أي قاضنا يا وحأودر قاعد يجي وذا الله أي وذن وتم بأودر وحأودر جورج أي دقي لهاي وحأودر رجى شقالها وهو إلى ليني هذا ما ليش وقتها وحأودر عياريه بأودر ويجون العقوبة حيا وحأودر في ذي بأودر أن تكمل عملها وحير تكعتر مقاحيها وحيرها صعودر ما ليش وقتها المهم وحويه وحاس ومقرن الصحول أيام مقرن الصايي أيه قاضنا يا مقرن الصايي العقى قاضنا يا دولة أنت ساكبة حسا يعني مقرن الصايي كل ما كان ينشر دولة أنت حصل عقى كبة حدا بشي عسكري أميسون عسكري أميسون وحويه أميسون محيط نرتشوه دولة ده ما أنت دولة ده كيني يا ما أنت على وين نقول دول كيني هو يعني نقول هاي سطح ليتني نقول هاي سطح محي قاضته عسكرته محي سكده ويه محي سو قاضنا يا ممتن صومالية أيجي بقفصنا يا أيجي بدي لا يا أيجي بدع يا أيجي ب والله منك نياتي يا وحي يجري باليري مارك سومالي ما عندك بحين باليري وحكم بحياة أبو رجوري جيجا نيروبي قد اسميا قبيلة أحمر كويل لما يستناوا حتى ما يلاسعتها ويا شقوق أونا كي قادرين دولة دي سو عبي دول كيس عجا كنت أجنا كورش عيد إذا لعجونا كي قادرين بوك قادرنا يا فترة على سومالي هذا ما يلاسعتها لباق كن ومحل رهاي لباق تون كن وعسكري aya sad ogtiin ba inala jooga oo ciidamadaas ajnabiga ah waligi hasan ka waweyn loo magaran saakiiliya wadiga kuukuyada waqooyi bay tiri taas ayaa 20,000 askar bay inala joogta 20,000 ba Soomaaliya ku firdhsan maxay ino qabtaan maxay ino siiyaan qarax may naga ilaaliyaan alshabaab may naga ilaaliyaan dawladdu si fiican ma ilaaliyaan maana kasta wadna kurkur ya cabsi umba dumarka Soomaaliyeed dumarka baadiyaash iyo kumato waa waxba haysana masakiinta ay ku kursadaan ku laayaan ogtiin ما يلا سقطان وحقاته هذا بقى عسكري جاس أودن كأودل أن عيد سي أهاي وحقاته ولا ريال وكون يشان بقول ببشي قاته حسابي لبعتهم كون أمد كون يشان بقول ببشي الله سيني حسابي العك إنتل إقبا بحسا دولة دي كبحسا سومالي إدي كان إدي دي بيا هذا بقى واحد لبعتهم ينوعوا عن مقرس قارح منو ينوعوا يستعجل أيهاي دول ميجنا لوا بحلاهاي وعسكري جاس سومالي ده
waa wadaniga soomaaliyeeda ciidiisa iyo dhulkiisa u dhaartay inuu magaranaysa difaaco iyo haweenkiisaba uu ilaaliyo askarigaasi haddaw dulmigiisa kowinahaya haddaynu nahay dowladda soomaaliyeed runtani nii sheegaya waayo askariga dhulkiisa u dhashay ciidiisa hooyo difaacaya bishii $100 ku qaata hadda mayla socotaa anigu run waxaan ka hadli maayo bishii $100 buu askarigaasu qaataa hadda mayla socotaa waayahay askariga $100 qaadanaya sidee buu amigaaga u sugaya askarigan adigoo xildhibaanaho 3,000 qaadanaya sidee buu amigaagu u sugaya walaalayaalow askarigan hooyaa ka sugaysa ayeeyaa sugaysa ehel baa sugaya soomaali hadda inahay qaraabaqan saxaan naqaanaa ma fahanti waxaa lagu siinayaa bishiiba waxaa lagu siinayaa $100 $100 maanta soomaaliya waa tigi wuxuu ka yahay ma jirto mayla socotaa marka askarigaa sidee buu adiga kuu ilaalinayaa oo kuu difaacayaa askarigii maanta bisha dhan wuxuu sugayay hooyadii caruurtii biilkii kor magaranaysaayeen iskuulladii caruurta howlihii odhan $100 sugaya habeen iyo maalinba difaac ku jiro dalkiisa inuu xukuumad difaac caashan ilaaliyo u taagay kabaha iyo sharabaadada waxaan kur ku uree oo maanta bacad kaa taagan kulaylkii samada ka dhacay si dalkeena hooye aad og tahay sidee buu daacad kuugu noqonayaa runta markaan kuu sheego wuu ilaalinayaa shacabkiisa iyo dowladdiisii ilaa $100 baa la siiyey ilaa kiisanka weynaasa guduriga ahaan waxba ii hayn inuu gurigiisii ka dhisanaya daarihiisii ka dhisanaya waa $1,500 baa loo quudho la siiyey ilaa ninkii xildhibaanka ahaa lasoo doortay oo waxba ma garanaysaaye dowladdii iyo dadkii toona waxba u taraynina waa kan 3,000 qaarna qaadanayaan federaalka qaarkii maamul goboleedadina ay qaadanayaan $1,500 caloosha bartaa ka xoqanaya gurigiisa intuu kasoo tooso meel imanaya xafiiska fashiin yar iyo shaah yar iska cabiyo qada fiican hodheelka ka soconaya gurigiisii gaadhi ku raaxaysanaya kan ilaalinaya oo gaajoonaya hooyadii iyo caruurtii iyo dadkii iyo biilka laga sugaya $100 sidee buu ku ilaalin karayaa caqli baa loo baahayay caqligaaga ka shaqaysii bishii soomaaliya lacag xoogli ayaa ka baxda waayo xildhibaanadoo keliya ayaa markan xisaabiyey 1.5 billion ku baxaysa bishii madaxweynuhu ka daran ra-iisul wasaaruhu ka daran agaasimayaasha ka daran maxaam garanaysay wasiiradu ka daran calaashan runta markaan ka hadalno meesha keliyaan ka jilicsannahay waa askarta dalkeenna hooye maanta wax waxuu qaban karaya oo soo istaajin karaya oo qaraxa ka qaban karaya waa wiilka yaroo wadaniga ah oo boosaasi iyo garoowi iyo magaranaysaayey maxaa la dhahayay iyo kilirka shanaad iyo somaliland iyo meel kastaba ha jooga inta la keeno inta kuukuu yaba inta layga saaro aniga dowladahan jaarkayga waaladii ha layga soo ururiyo soomaalidaba ah dowladba ha qaataanba buudlayn dowladnimaaba ma saxiixayaa dowlad ha qaadato laakiin ha ii keento askar dhisan oo walaalahayo qaraxa iga badbaadiya $1,500 saka qaadanaya na inaan yaroo $100 haysto askari aho $100 la siinaya bisha dhan bisha soddonkeeda $100 sugaya iskuul sugayo cunto sugayso hawla sugaya kira laga rabo hadduu doono layd laga rabo $100 waxba uma taraysee maxruntaan isku sheegno qaraxi kasto lasoo maleego wuu sii deynaya waayo 2,000 baa loo dhiibay waxaan dhahay 2,000 qaado haye waa miskiin waxba ma haysto xal dhan buu dhafarayay maanta dhan buu ku ilaalinayay xildhibaankan dhargay iyo wasiiradan dhargay buu ilaalinayay ma fahanti $100 bishintu ku xisaabtamila hal sikin waxaad ku qaataa 2,000 alaabtan fuli dee ugu fulinaya walaal xaqiiqdu waa taas xaqiiqdu waa taas waanad yeelaysaa qofkii damiir leh hooyo iyo ehel iyo dad ka dambeeya hunguri baan eegayna runta markaan inay sheegno hunguri baan eegayna laakiin wadankiisii dadkiisii damiir malow ayuu iibsanaya isaguna mayla socotaa xaqiiqdu waa taas qaya indhaha la iskarin waxba yaal shabaab la eryeri waxba yaa sidan la yeeli dalka qarad qadar qadar maa la dhaha qadar qadar iyo carabna maxaa inoo keenay maxaa inoo keenay dalkoodii magaranaysa kaga dhiiqinayaanay ka nacayna imaadeerarood booland dheereyaasha isku sheegaya carba ahaabay dilayaane ma inagoo afrikaan madow abay naf inoo hayaa war liibiyaad aragteen waa maxaa dhaha yaban baad aragteen waad aragteen magaranaysaa dadka masaakiinta maalin kasta la xasuuqayo xitaa yuhuudda xasuuqasa wax ka qaban lahaayeen ma fahmi kartaa marka qadar iyo cimaaraadka kibir iyo naxariis inooma iman dhulkeenna iyo nimcadeenna iyo hantideenna iyo macdanteenna meesha taalay soomaali garan weyday ayay rabaan inay cunaan oo dhaxlaan oo inaga qaadaan runta markaan kuu sheego kenya iyo etoobiyana lagu soo adeegsanaya kenya iyo etoobiya jaarkulaha lagu soo adeegsanaya 30 sano waxba inoogama dhinno 30 sano markay dhammaato ayaa la dhahayaa adeer dowladnimo waa la iman weyday maalin kasta qarax iyo dhibaato iyo dil iyo waxaa la timaada kufsi iyo dhacba la timaadaa lagu soo wareejiya annaga ku gumaysanayna afrikaan baa ku gumaysanaya adigoo adiguna afrikaan tahay caalamkuna isuu kaa eegaya ma fahmi kartaa carab baana meesha ku lugleh oo ku dhex jirta haddaba carabtan qaraxin soo maleegaysa magaranaysaa etoobiyaankan iyo dadkan wax soo maleegaya xageebay soo mareen xalkeebay soo mareen ilaa shacabka reer soomaaliland wuu ilaashanayaa dalkeedoo dalkiiso oroma u yara markay soo galaso waa la fatashaya ma raacaan soomaaliland oromada baabuurtu ma raacaan lug bay ilamaa wajaale
ila maabro aku tagaan ila maabo saasaluug bay ku galaan runta marka ii sheego caagadiir bay wataan bacadkii samadaad artay luweynaya baabuurta lagu arkay waa laga soo dejiyaa jabuutina sidoo kale ma gala waa la baaraa etoobiyana waa la baaraa kilarka shanaad waaye hee haddaba sabab inaga soomaaliya haddii qaybtaa kale maxay iyaguna sidaa u samayn waayeen lambar wan waxaa magaranaysaayey qaraaxa kaa badbaadin karaa ama dalkaaga kaa badbaadin karaa waxa ay tahay mataqaantaa waa shacabkaaga lambar tuna waa maxaa hayday waa askarigaaga de askarigu walaal $100 buu qaadanayaa sidee buu kuu badbaadin karayaa isagii baaba boqol la siinaya suu kuu badbaadin karayaa askariga $1500 waa golow dhulkaaga u dhimo dhee dhulkaaga u dhimo $1500 qaado laakiin wasiiradeen iyo raggan galcoloosha waaweyn leh ma fahmi kartaa oo aan doonaynin adeer waa sidaa haddaba shalay qarax baa ka dhacay daraad sorry daraad qarax baa ka dhacay muqdisho waad ogtihiin magaranta banaadir buu ka dhacay ijineer yariisow ninka la leeyahay waa nin hawiyaasan ognahay waa nin beela hawiyo kasoo jeeda qaraxa asaga loogu talagalay looguna maleeyay gabadh baana qaraxa qaaday waayaha gabadha qaraxa qaaday intaasoo dabaq weeyaan meeshuu ku jiray qolkuu ku jiro ama meeshuu ka shirayo amba hool ku fadhiyo maxaa ogeysiiyey ma sheegi kartaa haddaba maxaa ogeysiiyey intaasoo meeleed baa jirto lagaa sii baadhayo toddobiyo waxbaa la sheegayay ku baadhaya aniga afrika waan tegay dee markaa soo socday kun jeer baa lay baadhay kun jeer hal gabadhaana i baadhay oo markaasaa arkay alla waa xamdi horay soo socoy basi ku tiri inta kale waa lay baadhay markaa airborka kasoo duulayay markaad gali socod ku baadhmayso saasaa lagu baadhaya mayla socotaa waxa weeye qofkan markaa adaeeg qofkan waa hawshan askarta kow nimanka askarta saraagiisha isku sheegaya ayaa kow ka ah qaraxa lambar two nimankan ambahaadan wasiiro ambahaadan xildhibaano raggan dowladda ku jiranaa lambar two bay ku jiraan iga askarigaba waa dowladdii waa islayagyo waayo qofkan dumarka ah miinaysan miinada lagu sheegayo dadka ku qarxaysa amba bahalada dadka ku qarxay waa jaakeed lasoo xidhanayo amba waa suun dhexda lagu soo xidhanayo sabab sideeba ula gashay qolka uu ku jiro duqi magaalada may sheegi kartaa soo wax lasoo dhiibo isaga loogu soo talagay isagani lagu dilo soomayna ahay run haan isku sheegna soomaaliyeed maanta markaan wax baadho markay taasi soo diso tan baa ku dhiyaysa birbaa meesha ka dhisan adduunka horumar buu gaadhay soomaaliya horumar bay gaadhay marka kuu sheegaya carka baadhitaanka 7 meelood baa laisku baadhayaa baa lagu leeyay aqalkaas uu ku jiro magaranaysaay ninkaa madaxda ah 7 meelood baa dadka lagu baadhaya baa lagu leeyay waaye hadday 3 soo dhaaftay 4 kale maxay qaban weyday haddaana lays ogeyn askarigan wax baadhaya hadduuna wa sheekada wey qofkaa ma aragta ha ka dhacno alaabtii bisidaay maanta waxay soo dhajiyeen gabadh indhool ah oo dadka indhoolinta loogu talagalay inay magaranaysa ayay wax u qabato ayay gabadhu waday haye shalayna maxaa la lahaa 2 bil ka hor baa gabadha la keenay meesho shaqay ka shaqaynaysay oo magaranaysa madaxweynaha keenay oo magaranaysa ayay qabiilkaasi weeyaan madaxweynaha abtu oo halkaas ka baxday gabadha waa gabadh samaroo ah waa gabadh samaroo siciido ee magaranaysa madaxweynaha abtu oo gabadh mareexaan aad dhashayo saasaa shaqada lagu keenayo ee maxaa la dhahayay waayay hadda gabadha haddii abti loo yahay xitaa gabadha haddii xitaa waddan kale ka timi gabadha haddii xitaa waddanka u dhalatay sabab rag baa ka dambeeya miinadana ku soo xidhay aqligeedna ka bedelay qofka markuu si qaadaya baa la yiri maxaa dhaha miinada isma oga waa la sirxebay san anigu sheeko ku maqlay qofka waxaa waxba lagu akhrinayaa qofku bedelayaa qofna naftiisa ma dilayo kaale barta isku qor intaasoo malyan haddii la siiyo nafteeda waxaan dhaafsanaya ma jirto laakiin qofkii waxaa lagu taabanaya qofka si kale iyo maskaxdi saa kale lagu riday jannadi baad gelisay horow dhaqaaq baa la leeyay waayahay gabadhaasi qabiilka ahaa kuu sheegay waa gabadh soomaaliyeed laakiin waxa weeye migshinka waa loo degay qofna ma jecla naftiisa inuu dilo qof dumaray ahayd waa laga aqli badiyey inta laga aqli badin karayo gabadhii qarixii haddaba sabab sidee bay ku gashay adiga daawaniyan ku weydiiyee sabab haddayna inaadeerkeed maxaasoy haddaana cashan raggii askartaha magaranaysa raggii magaranaysa meesha fadhiyey haddayna ka dambeynin sidee bay askariga u dhaafta sidee bay 7 meeloodoo dadka lagu baadhaya 2 qofaa taagan gabadh iyo nin baa taagan wixii ninaa ninkaa baaraya wixii gabadhaana gabadhaa baaraysa waayahay gabdhaha soomaaliyeed gabadhaa qaraxa waday sababay u sii daayeen anagoo airport kasoo dhoofaynaa 7 meelood ka badana lagu soo baaray oo aan daalasid inolaha baarbaar oo biyaha yaro cadan cabisa masaxada ku siitid laguma ogola inaad la soo gudatid waa lagaa reebanaya waala ninac walaa jublaato mayla socotaa sabab bay markaa gabadhaasi ku gashay meesha may sheegi kartaa dee waa sheeko waad iska fahmaysaan soomaaliyeed inaguba waa fahmi kartaa mala socota dawladdi ma ka dambaysaa misa ma dambayso anigu waa qabiil kuma dilayo waana qabiil ma dhahayo qabiil baa waxaan qorsheeyey qabiil baa ka dambeeya dadka qaar baa qabiilo kale caayaani shaqo kuma lihi laakiin waxaan kuu sheegayaa inuu qaraxaaso siyaasadaysna oo dawladdu wax ka ogey waayo meeshu waa aqalkii dawladda maaha meel hudheel ah maaha meel madax bannaan waa xeryahoodi mala socota midka kalan kugu darayo injineer yariisow waxa li markuu soo galo asaga suu dadka shacabka ugu qanciyo inaan la baaray u ogolaadaan
ayuu dhahabalay aniga kow ibaara aniga kow ibaara saga waxaa la maalintii ilaahay soo godu galay waa la baari jiray bal waa calaaqad ee waa duqii magaalada dhamaan maalintii ilaahay soo godu soo galay waa la baari jiray bal waaye meesha duqa laga baarayo iyo raggii la socdiya saraakiishiiba waay loo baari waaye inaan yar oo laba bilood ka shaqaynaysa hotel meesha maxaa la qarafu ka nacay waxa waa wax siyaasadaysan waa wax ma garanaysa ay aqligiina ka shaqaysay anuu aqligiigan kasoo shaqaysiiyey si kastoo waan usoo fikiray walaalayaalo waxan waa sheeka loo degay shalay anigu waan dhihi jiray maxaad awladdaa ka dambaysa haddii dunida ka dambeyn maxayyad isku qarxin weyday haddaba injineer yariisa u dhan aqli badan weeyaan waxaa la yidhi sidee baan uga dejinaa ninkan xilka xilka sidee ninkan uga dejinaa kama dejin karana dowladdiina sir badan boogaya wuu ka shifayaaye warnaba ninka hanqaarajino dee hasidee lagu qaarjinayaa dee gabadhan meesha joogta magarasa ka shaqaynaysa dee ha loo sii dhiibo waxaa la gabadhana say usii ordasay waxaa la leeyahay magarsa duqa magaaladii ku dhegtay haddaba duqa magaalada muu dhiban waa nool yahay qadar baa loo qaaday weli waa caafimaad qabaa alxamdulilah ma fahantee waxa wey ummadda soomaaliya runaan isku sheegno qaraxna waxaa leeyahay 4.5 loo qaybiyo adar muqdisho kariya ayuu ku ekaanin waa ina loo qaybiyaa inta kaloo dhan maamul goboladooda dhan ha loo qaybiyo ha laga qarxiya dadba hadday cadaalad jirto ila cadaalad daraa kale cadaalad hadday jirto dadka waxa qarxinaya ilaahay baa inagu dhaariye oo ilaahay baa inagu dhaariye 4.5 qaraxa ka dhigo gaarsiiya dadweynooyinkii magaalada kale waayo maxaa meel kaliya ku koobay waayo hay karago laba saac qodobka dambe ku sii darsanaya waxa ay tahay hadaba waa nin soo qabanaya qof laga reeyigiisu ka dhiibanaya hadaba hawiyow ma adigaa diidan inaad dowlad soomaaliyeed inoo dhalato oo magacii soomaaliyeed dib u soo noqdo oo caalamka la tartano mise walaalow miskiin baa tahayoo adiga lagu xasuuqaya oo aan lagu ogolayn inaad madaxa kor u qaadin oo aan lagu ogolayn raggaaga ugu caansan ama raggaaga aan magaras aqoon-yahanka ah inaa maalinba mid lagaa diro sheekadu waa taas waxa weeye sarta meesha ka qurusantahay inaad la gaaro weeyaan ma fahanteen sabta meesha ka qurusantahay ina la gaaro waya runtii xaqiiqadan aniga igu imanaysaa saxiix waxa ah inay magaranaysa hawiye la xasuuqayo saxiix waxa ah waayo maxaa loo gaarsiin waya dhulka kale waa arrin maalin lahay ka cabsada maxaa loo gaarsiin waya dhulka kale gaarsiiya 4.5 hasha ka dhiga 4.5 hasha hadaad ka dhigtaan oo kan qorxo kan qorxo kan qorxo waa la iska hagaagaya laakiin maxaa ku koobay reer keliya sheekadu waa taas waa ina soo qabanaya shaala qofka u horeeya jaaniska siinaya nasiibkiisa ma fahanteen qofka waa taas anigu fikradayda weeyaan raygayga weeyaan adiguna raygaaga ka hadal hana ila yaabi waa aniga qof shaqsi ahay bilaadan baan ahay daakhal damo khaladkan ilaahay cafi soo dhawow axamdi wa salaam waa kaa qaada walaal soo dhawow ma qolada kasoo jeedaa ma qolada la qarxinaya mise qolada qarxinaysa aniga boqortooyada direed baan ahay inaade ma garanaysaa sidii boqortooyada gabayo kale yaa tahay yaa tahay boqortooyada direed baan ahay baan ku yiri waabay taqaanaa aniga waa dir hadaa dirta irin samaala meesha fadhiyo hadlaye soo daaban kugu irin samaala xagee xagee ka soo jeeda ii kaadi garan baa xiran waxaan ku yiri yaa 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 soo dhow adigu qaraxa shaqo kuma lihiin qaraxa hadaan wax yar dul tago inaad horta wixii dhintay ilaah u naxariisto mukashana ilaahay waa u maqana ilaahay dhibkaa ka dulqaado ma garatay gobolada kalena halka adiga hadda kaleda a waxaan kuri alxamdu waa ku nacay waa kuu soo qoray mooda waxaan kuyiri gobolada ha loo qaybshaata horta ilaahay qarax inooma qaybsho oo wada keena kuma qaybi waayo mas maalin kasta waxaan dhahayna ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun ma dhahayna maalin kasta hebel baa dhintay sidan baa dhintay warayn maadarayaalo haddaan qaraxina joojinahay na loo qaybiyo bahasha maxaa reer keliya meesha keliya caasimada reer keliya soomaaliya runta markaan ku sheego reer kasta meel buu isuxira warwalaalo reer kasta meel buu isuxira reerkaa la leeyahay dadka beeshaa shanaad beeshaa shanaad iyo beeshaa muhawiye unbaa camar ku dhegsan intaa labada reeroo can fiican qaada marka lagu sheega canig ibnican ka cunin alalahay nimanka habada gido gaar u baxay mooyaane ma fahanti markaa hala kala qaybiyo baasha see waay xamdiyey haddaan guda galo qarax muqdisho ka taagan dowlada way soo mareen sheekh shariif baa soo maray oo waddanka ka xuma waxaa soo maray xasan sheekh maxamuud oo waddanka ka xuma maanta la yiri federaal oo waddankii nabad oo laga hadlayo waddamo nabad ah sida puntland oo kale hargeysa oo kale somaliland oo kale si dhul magaranaysa dowladdii waxay isku haysataa inay tallaabsatay qaraxiina wuxuu marayaa in madaxdii la dilo in madaxdii haddana dowladda way ka hadashay waxay tiri ma innagaa qaraxa abaabulayna dowladda soomaaliya maya qaraxa abaabulaysa waa farmaajo ku qudbaday marka taasi way caddahay shaki kuma jiro inaad dadkeena lagaydhisa aniga daaradda wax qarxiya madi daaradda wax qarxiya madi
aniga ma sidoo laakiin kale waxa qabiilka waa qarxiya ma lihi in aadan ayu qabiil way ku jiraa wayna qarxiyaan iyagoo dhanba meesha waa qarxiya ee muhiimadu waxaan ku waxay tahay in maadara ya maaha ku qaybiya dadka maaha hawiya kaliya loo yeah. xasuusaya ilaa qaybiya qarax intaan la qaybin horta hal lays nadiifiyo qarax wuu sii xoogsanaya. Soomaaliya dhan cadow baa la wareegaya. Marka waxaan leeyahay dowladda nabad iyo nolol way ku fashilantay dadaalkii ay samaysay. Anoo aan qabiil ku daafacan oo qabiil ku ataare, waxaan kuu sheegayaa nabad iyo nolol taariikh bay waddanka uga tagtay haddii ayna iscasilan khayre iyo farmaajo ninka la yiraahdo. Been kuu sheegi maayo qool xumay waddanka uga tagtay. Soomaalina way ku xasuusan doontaa dhibaato badan oo muuqasho ka dhacda, iyadoo maanta leeyahay nabad baa dhalatay oo waddanku waa nabad oo horumar oo caalamku uu tago, baa haddana qaraxu jira oo dowladda gudaheedii uu ka dhacaya, dowladda gudaheedii buu ka dhacaya. Iska daa wax miidaama, miidaama ma jirto. Been kuu sheegi maayo miidaama ma jirto. waayahay waad mahadsan tahay wiil fiican baa tahay. 2019kii iyo 2019kii baan ku jirnaa 2019kii qarxii ardaydii ma garanaysaa jaamacadda lagu laayay iyo ilama adtino 2019kii dhamaadsiiyahay 20kii la gelayo muqdisho haduuna hal bila haduuna laba qarax in hal qarax baa dhaca waad ogta hoo waxaa kuuli bahashu way sii xoogsatay hadda adaa guudiliya boqolkii qof markay dhintaan 80 waa hawiye waayo deegaankii sagaa ku bar mayla socota 20kii kalena inaade waa 20 marti ku ah martidii ba haddana eraa ku fadhiisanayo ma fahanti marka ay muhiim waxay tahay runta inaan la isku sheego soomaa okay xamdi haddaan runta dul tago inaad dowladda madaxweyne leedahay madaxweyne ku xigeen bay leedahay wasiir leedahay ammaan bay leedahay laama ammaan bay leedahay oo badan muqdisho hal degmo oo nadiif ah dowladda nabad iyo nolol uu ka keeni weyd hal degmo oo ka dhicin way ka keeni weyd inaad way ku fashilantay been kuu sheegmay waan ku xasuusan doonaa caruurtaan dhalayno maya waanu tahalaynaa hanaga degaan labada nin hanaga degaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hanaga degaan war had yeeray waxay wadaan dhegayso maxayba degaan inaad budlan waa ogtahay fadxumada ka taagan mulan weligeed ma dhicin maamul goboleed calankiisi gudo budlan calankeedi dowladda nabadii nololba usoo waxaan ka wadaa oo uga baxayaa farmaajo iyo khayri waan ku xasuusan doonaa waqtigu maanta wuu socdaa waan ku xasuusan doonaa caruurtayada waa u qoraynaa in waa muqdisho ay nimankaas madax ka noqdeen waddanka gumaadeen waddanka baabi'iyeen waddanka haddii aan laga qabanna been kuu sheegi maayo hawiye habargidina u qaydisa oo u hadasha habargidirna waa la isugu tagay waa la wiiqayba awooday hadda leedahay ma jirto been kuu sheegi maayo haddaba hawiye saa ku malan maayo waad ogtaho maraykan baa wax ka qaadi waayo maraykan baa wax ka qaadi waayo walaalayaal shidaal wax ka qaadi siyaasadda maanta farmaajo iyo khayrra ciyaaraya maraykan way ka badantay been kuu sheegmay puntland ilaa raas casayr ilaa raas kambooni bay taabatay ilaa raas casayr ilaa raas kambooni waxaadee waa kismaayo iyo boosaaso oo gubaya calankooda waan arkaya waan gaabada boosaaso ilaa iyo raas kambooni bay taabatay siyaasadda khayrra iyo farmaajo been kuu sheegmay waxay dhaaftay malaha marka inaad waxaan ka wadaa ummadda soomaaliyeed waqtiga uu socdaa way dhammaanaysaa farmaajo khayrra way tegayaan iyaynu soo noqon yaan la doora xildhibaanada hayna laga qabto caada qaatayaasha ee qurunka ee soo bahaysta aadan ku salaamayna waynu nahay tankiyuba waa mahadsanta annaga calan soomaaliyeed baan xidhannahay dad soomaaliyeed baa nahay dalkaygasoomaali waa nahay ambabarsomaali waa nahay amba ka kaalay galbeed amba ka kaalay koonfur soomaali baa nahay calankayga iyo dalkayga waan jecelnay waan difaacanaynaa laakiin wixii aan arawaxaa soo qabataa okay ladan cilmi soo qabo waxaan kaga tegayaa xasuus bayna gelinayaan xasuusta haddaan qoraynaa farmaajo iyo khayr bayna idiin sheegmayn aada idiin salaamayn aada wey waa mahadsantay walaal tankiyu maxamed deeq waa wiil isagana baraha bulshada ku jira aad baan idiin salaamayaa insha allah soo wada dhawaada waxaan ku xijinaynaa maadaama wiil soo qabanay gabar baan ku xijinaynaa maadaama hadda wiil soo qabanay qaraxa 4.5 ha loo qaybiyo dadkiibuya hala daayo xamdi ay soo dhawaaw in adeer war gabar hawiye ahaan ahow in adeer tahay soo dhawaaw laba su-aalood baan ku weydiinaya haye labada su-aalood waxay tahay su-aasha koowaad waxay tahay maadaamaad hawiye tahay ma adigaan ogolayn inuu dhulku aan dowladda soomaaliyeed ina dhisanto oo ma garanaysaa ayaa dhulku ma garanaysaa magac israaco oo shanta soomaaliyeed wada istaagto oo haybada lahayn ay soo noqoto ma adigoo hawiyaan ogolayn oo kasoo horjeeda mise waxa weeye hawiyow
adigu meeshaad ku badan tahay sidaan ognahay indhaha waxaa dadku waxay dhahayaan waa shantii soomaaliyeed soomaaliya odhan baa iskale muqdisho laakiin waan ognahay dadka hadda cabdina muqdisho u badan inay yihiin awiye mise waa qosho ingiliis soo degay maamul goboleedood iyo cid kastoo soomaali magaca soomaali gasha iyo carab iyo cajaba iskugu intagasa sida inaliya xasuuqaha iyo dalka looga tirtira la doonaya halaa su-aalood ka jawaab horta xamdi waa ku salaamicina abeer adiga iyo dhegaystayaalkaagaba maasha allah su-aashaaduna waa su-aal aad u qurux badan. Horta xabiibti, haddaan anigu aana soomaalinimo rabin ama aana sistem dowladeed rabin, 1991 wixii ka dambeeyey anigu ma aana keeneen nin daarooda ma aanan keeneen oo weliba in siyaad barre adeer u yahay ma keeneen haddaana soomaalinimo rabin. Waxaa meeshaas ku caddaynaysa inaan sistem dowladeed rabo, inaan soomaaliyeedaan rabo, inaan soomaalinimada aan rabo. Harta halkaasay xabiibti kaaga caddahay, ninkii shalay anigu waddanka aan keeriyo inaan dib soo celiyo, weliba madaxnimadii ugu sarreysa ama taytalkii waddanka ugu sarreeya inaan u dhiibo anigoo dadkayga buuxaan. Horta xamdiyey, meeshaas waxaa kaaga caddaynaya soomaalinimada heerka aan ka joogo. Ma fahamtay? Waxaa soo haray qaraxyada xabiibti. Horta qaraxyadan cabdiyay xaqiiqda haddaan kaaga dhaco wax shabaab la yiraa ma jiraan. Horta taas dhabde magaalada Muqdisho ama beesha hawiye waxaa ku soo duulay maamul goboleedyada kowde maxaan ku dhahaa Itoobiya oo xasuuqii ku dhacay 2007 ka aarsanaysa iyo wixii ka horreeyay labadhe Itoobiya markaan leenahay soomaalida maahe waa dadka kale weeyaan ku soco maya waa Itoobiyaanka caadiga waxaan ka wadaa soomaali Itoobiyaanan kale nahay Itoobiyaankan ka hadlayaa wadamada carabta sida Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga oo dagaal siyaasadeed waddankeenna ka dhex wada saddexda dowladda Maraykanka oo ka aarsanaya 1993 weerarkii xaydiid ku qaaday iyo beesha hawiye afartaasoo isbiirsatay ah horta hawiye dagaal ku haysa walaal macaan ogaaw Sid Ahmed wuxuu kaaga aarsanayaa qabiil iyo sharaf u eriyay iyo maartay wuxuu ii diidan yahay ayaa mid kaaga aarsanayaa Itoob Maraykanku shaatigiisii dhulka aad ku jiiday ayuu kaa aarsanayaa Itoobiya 2002 oo ciidana oo ay keentay oo ay kala noqoto 2000 ay kaa aarsanaysaa carabtu abaayo shidaalkeeniyay rabaan shidaalka ku jira Soomaaliya ayay iyo maadaama ay ku taalo meel istaraatiijiya oo maartay goolad ah oo loo baahan yahay ayay carabtu dagaal ugu jirtaa aada weyn diyaaradaha caalamka kasoo dhaco oo dhan habeen iyo maalin ku sheenay maraano dhawaa maraykiba shidaalkii naloo fadhiisto wayna lagu soo degaya alay cizag dusheenay maraan intaasoo isbiirsatay Kenya oo dhulka haysata hadda badda ku darsatay intaasoo isbiirsatay ah horta reer Muqdisho weerar ku ah haddaba waxay weerarka ugu noqdeen alxamdulilaah kuu sheego wallaahi wabillaahi oo tallaahi waa saddexda isin ee ilaahay hal qof bini aadana oo cadow yaciska dhihi kara Muqdisho jooga inta kale ma joogaan nin soomaaliya oo cadow diidan ama shisheeya inuu waddan ka yimaado diidan ee soomaaliya magaca soomaaliyeed sheegtaana nin hawiya maahana nin kale ma jireen laba dheh waxaa lagu arkay inaad dad soomaalinimo ku fog tahay tahay dad waddanka ilaalinaya tahay dad cadowga ka ilaalinaya tahay nin soomaalinimadii raba oo dadkii isku soo jiidaya inaad tahay sa intaasoo wejiya lagugula dagaalamayaa beeshawiye marka maxaa ku dhacay ma taqaanaa beeshawiye waxaa ku dhacay kow maxaakiimtu waxay ahayd filin lasoo degay oo la keenay maxaan ku ira Itoobiya waxay ahayd in lagu xasuuqo dadkan waxaa la xasuuqay dadkii shacabkii siyaasiyiintii saraakiishii waxgaradkii indhaha dadkii u ahaay oo dhanaa la gumaaday ma fahamtay nimankaa hadda shabaab lagu leeyahay beesha caalamkaa wadata maamul goboleedyada qayb ka midaha wata waa been yaan lagu sheegin wax shabaab la yiraa ma jirto waxaan haddeertan dagaalka ka socda magaalada Muqdisho qaraxyada laba jibaarmay xasuuqa faraha badan oo socda qabiil waayo qabiil weeraraa lagu yahay waa qabiil argoosi wada abaayo runta ilkaaba waa la caddeeyaa waa qabiil argoosi wada farmaajana walaal waa nin cuqdaraysan waa nin adeerkiisa u aaraya
waa nin oo yimid ba system dowladeed uma imaanin inuu soomaaliya yani wax ka xukuma ama meesha ay ugu yimid oo hore uga sii qaado ma ahan, laakiin nin argoosi u yimid iyo meeqan hawiye ka dhintay faraha ku tirsanaya ayaa meesha jooga. Waxaa soo horay odayaashii, odayaashii shalay dhihi jiray odayaasha beelaha hawiyaha nala yiraaho meelaha garab dheerdheera jiro mooryaanaha, waxay noqdeen caado qaatayaal, waxay hoos fadhiyaan farmaajo, waxa uu hoteelada ka bixiyaa lacagtooda iyo maqaayadaha waxa ay ku cunaan, qaarna ilmaha waxay siistaan u siiyaa, waxa uu yiri mana hadli kartiin, wax allaala waxa dhacayana kama hadli kartiin. Bal fiiri xamdiye su-aal yara walaal macaan ku weydiinayaa, aniga amara waxaan ka imid sanadkii hore bishii ugu dambeysay, ilaahay baan kugu dhaartay dariiq furan ama meel laba bajaaj tayarta baasha dhugdhugleyda la yiraaho bajaajka la yiraahdo meelay marta xataa ma furna, iska dhaaf baabuur weyn, iska dhaaf qof qarax wada, iska dhaaf meelay soo marta male, magaalada dhan way xiran tahay. Marka isweydii bal xamdiye xaggee qaraxyada iyo baabuurtu soo maraan, waa caddahay waxaa furubaynayana waa farmaajiyi ahankiisa maayo aan ehel dhihi mayno dowladda cid kistasa kuma jirto number one waxa wax qarxinaya hada waa dad muqdisho jooga amba ha u dhashaan amba maamul goboleedada ha ka yimaadaan amba caalamka ka yimaadaan wax muqdisho jooga weeyaan waxaana qaban karaya number one shacab shacabkoo mid noqda waayo guri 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 waxaa lagu diyaarinayaa dowladeed amba guri shacab mabaadi daa qof unbaa ku nool meesha lagu diyaarinay magaranaysaayeen sagala kuu sheegaya waxay tahay anu shay waxaan dhihi jiray maxaa dowladda dhexdeeda loo qarxin lahay wasiirada iyo waxaan oo dadka masaakiinta hoteelada ku jiray dadka suuqyada loo wada qarxinaya hadda ayagii bay gaadhay oo waa garatay iyagu dhexdoodii bay makas qarxinaya oo iyaga dhawaakan eegalow yariisa ugan hadda lagu qarxiyay afartii wato meesha la fadiyay mabaanta maxaa la dhaha qaraxaana laba maado u dhexeeya inaa meesha dhexdeeda lagu habeeyey oo lagu diyaariyey oo meesha dhexdeeda lagu diyaariyey iyo inaa naagta loo soo dhiibo samaroona soo qaaday ina la ballamiyo la yiri gabadhaasaa ebelba maanta injineer yariiso kowka kasoo siina saaxiib qabanina sii daaya oo sidii ku gashay la wax xaliga gala maaha mabaan marka almihiin anagona dowladdii soomaaliyeed caayaynin kuna dhegdhegaynin laakiin waa calaashan sheekadina way fajilashataa meesha ka dhaa abaayo horta waxaa jirta maxaan ku iraahdaa meeshan dowladda nimanka hadda dowladda sheeganahan kaaga waramayaa nimanka dowladda sheeganaya horta saddex waxyaabood oo aan dowladihii hore lagu aragaan lagu arkay kow dagaalanka ay ku hayaan maamul goboleedyada iyo inay burburiyaan labo maxaan ku iraahdaa qaraxyadii oo siyaaday oo yacni xadkoodii dhaafay saddex ambalaasyadii dadka qaadi lahayd oo shacabka qaadi lahay waa la joojiyey waa la mamnuucay ayagaa waxay keensadeen kuwa ambalaasya afar iyo maydadka meesha yaalla markii hadda waxaa dhimata ku dhimata qaraxi hadda ugu dambeeyey 82 qofood oo 51 qofood ay ka mid tahay mas-uuliyiintii gobolka banaadir inta kalena ay shacab ahaayeen ma fahamtay maxaan ku dhahaa waxaan ku dhaawacanta 101 qofood oo isugu jira dhaawac culus iyo dhaawac fudud ma fahamtee way qariyeen maxay yidhaahdeen ma taqaanaa waxaa ku dhimatay ay dhaheen 12 qofood waxaa kaaga daran cadowtinimada ay qabaan nimankan dowladda sheegane waa 4 duugoo 4 sheeg 4 duugoo 4 sheeg ma fahamtee waa niman cadowtinimo ku fogaatayweligeedbadowladwaa sidaas cadowga iskuma jirisan umalaynayaa al-shabaab markaysa hayaan koley laakiin mid baan kuu sheegay anigu anugu hadoma aan markaan aaminsanahay ma taqaanta aan diidanahay waxay tahay intaasoo askar intaasoo wax qof al-shabaab soo dhaafay gabadha 2 bilood meesha ka shaqaynaysa mashiinka alaabtana waa lagu soo xidhay sawsi orgasina waxay ku dhagtay ninkii magaranaysa loogu soo talagalay ninkaas in la dilo magaranaysaaya la doonaya ilaahay baa ka badbaadiyey talabaad meesha mel meesha wax ka fiini wasiirka u fadhi wasiir maraykan ka yimid oo magaranaysaa caddaan ah ayaa 4:05 ka hor ka duulaan yiri meesha joogay kaasaa la hagaajiyo oo dhigo ka tagan siraan waa macquul xamdiyey midda kale waxyaabaha kale oon la yaabay waxyaabaha kale oon la yaabay nimankan dowladda sheeganaya waxyaabaha kale oon la yaabay qaraxyadu markay dhacaan farmaajo soo ninka dhan oo mas-uulka waddankan ah oo la doortay soo ma aha aadan wey waana ninkii shalay yiri waxaan ballan qaadayaa markuu xilka soo karayay ilow dhalashiisa waan tusaynaaya ninki
shalay yiri weeyaan waxaan ballan qaadayaa qarax kasta oo soomaaliya ka dhaca qofkii soo sheega soo kashifa waxaan siinayaa intaasoo walba lacag ahay maxaa dhahaa 100 mu yiri nin dhan mugtiis oo kale marka shacabku waxaan leeyahay inay lacagtaa raadsado soo qabta qaraxan midda kale amazon maxay la joogtaa amazon say xamar u joogta dhulkeena soomaaliyeed u ilaalisa maxaa amazon loo keenay 1500 bishii ay ku qaataa soo inay alshabaab la dagaashay xasuuqda eber ka dhigta soomaa maxay waxa adina waxba qaban karayn alshabaab aan iska maslaxana xilka waxay doonayaan aan siinne imaad ciyaal naga baxa dalka nooga baxa xamdi ay mid kale jirta waxaad haddayta soo hadal qaaday shacabku maxay ay ayagu isu waxaan isaga qabalayihiin ama maxay uga hortagi laayeen xamdi ay mid dhacday baan kuu sheegayaa oon mar ahayn oo laba ahayn oo boqolaal jeer dhacday maanta qaraxad arkaysaa ama waxbaad ka shakinaysaa waa tegaysaa askariya leedahay meeshaas qaraxaan ku arkay ama waxbaan ku arkay ama nin shabaab oo nin dilayaan arkay xamdi ay ninkii baa lasoo qabtay markii lasoo qabto saldhigaanta la geeyaa laleeyaa ma taqaanaa qofta kusoo sheegtaha qofta numberkan wadata ayaa kusoo sheegtaa laleeyaa hal wiig ka bacdi waa lasoo dayraa ninkii banaanku kugu imaana xabadow dhash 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 kugu siinayaa xamdiyey gabaraan aniga aqaano ayaa waxay dhacday wiil shabaab ka mida oo dadka dadka dila ka mid ahay ayay waxay isaga hor yimaadeen meel luuqa meeshii markay isaga hor yimaadeen waxay askara inta wacday tiri ninkan waa shabaab waa loo yimi waa la qabtay wiilkii waa la xareeyey saldhiga la geeyey saldhiga markii la geeyey waa lasii gudbiyey waxaa la geeyey sijinka weynaa la geeyey waxaa dhacday marka waxaa la yidhi yaa isoo sheegu yiri moogtaa see laygu helay markaase waxaa lagu yidhi gabadha numberkaasi wadataa kusoo sheegtay aada weyn anaba dadka fulsor siinayna soo ko haye gabadhii waa la aqooday wuu ka daba yimid saddex wiig maray joogto ooyo wuxuu uga yimid meel ayadoo iskool ka timid galab casiradii ayuu ka hor yimid bistoolada dhinaca wejiga halkaas maarta dhafoorka uga qabtay wiilka way taqaanaa wiilka way taqaanaa dilbahay dhulka inta ku goosatay tuugtay alla waa ku baryaa alla walaalow waa ku baryaa hay dilib markaasuu ku yiri baastaradii ahay haddeertaa ma ujeedaa dowlad miyaa jirta maya wallaahi waa ku cafaha la yiri maanta aqoonaan kugu daayay haddaad mar dambe islaanka wax ka sheegto ama aad jaajuustada sharxabadoodaa ku taqaana bal ilaah baan kugu dhaarsheen nimankaas ma waxaad dhihi kartaa waa dowlad mase sidaad u gayn kartaa aan ku darsado naagihii doofaarad ahayo qashinka ahay ee maaratay kusoo caayaya xalay iyo habiinadan waxaan leeyahay waa dhagaysta horta faydiyooyadooda dad horta nolosha ka dhacay xamdiyey waana kugu soo caanbaxayaan dadkanolosha ka dhacay reer baadiyeyna ahaayeen dad reer baadiyaha ayay ahaayeen weliba midda maaratay garbasaarka gaduudan qabtay anuu magacyadeeda ma aqaane naag jaahiladoo say baadiye uga timid u timiday ahayd ma fahmte taasoo kale taasoo kale yay magacakaad dilin naag sharaf lahaa tahay naag dhaladahaa tahay naag la yaqaanaa tahay hadday ayadu dhalad isku aragta adaa dhaladka rasmiga ah adaa soomaaliga saxda ah marka waxaan leeyahay yay kugu mashquulin waxaan wasaqda ah oo maarata badowda waana ku salaamayna hadda waxaa jira maxaa la dhahaa adaa ku hayste dowladda soomaaliya marka laga hadlayo hadda jarmal oo kale xaaladdii su-aadda u kacsanta ragga leefka soo galo jarmal jooga sida shuulixooda oo kalean kama hadlayaan ma dowladday ka baqayaan ma dadkay ka baqayaan mama garanayo waxaa ka jira jarmal hadda amba ma garanaysaa yurub oo dhan hadda loo soo jeestay dowladdii soomaaliya inay la heshiisay dowladdii soomaaliya hadda waxay la heshiisay hadda eeg waa dowladdii soomaaliya waxay la heshiisay qarimada madoob oo dhan bay la heshiisay calaashada yurubta ma sheegayo nord america wax shaqo kuma leh waxay dhaheen annaga dalkayga soomaaliya dowlad baa ka jirta noo soo qabta maxaa dadkaygii noo soo celiya imika jarmal waxaa ka dilaacday 7 wiil baa meel ka wada shaqaynaya 7 wiil meel ka wada shaqaynaya loo yeedhay waxaa la yidhi laba ka mida loo yeedha labadii markii loo yeedhay waxaa lagu yidhi labada marka midna sharci u lahaa midna muu lahayn waa jarmal dhexdiisa waxaa la kaaday horta safaaradiina taga magarasa barlin ku taala waxaad noo keentaan baasaboorkiina soomaaliya safaaraddii bay tageen aduu xoogaa mid waxaa la yidhi xoogaa hore oyi buu ahaa markuu tegay ninkii safaaradda fadhiyey qusuulka isku sheegayay wuu cunsuriyeeyey baa layidhi o kamaad iman soomaaliya wakaasa uu soo eriyey baa li kii kalena wuu siiyey baa li baasaboort kii ma garanaysaa loo soo diiday baa meesha ku noqday wuxuu yidhi anigoo safaaraddaas aday dirteen safaaraddiina way soo diiday
maxaa sameeya aqoonsigii waa yahay waa waceen markaa safaaraddii bay waceen way qaban weyday nasiibkooda halkiiba sharcigii jarmalka ninka lagu siiyey hadda mayna socotaa wiilkii kale wuxuu ula yimid baasaboorka soomaaliya baasaboorka soomaaliya markuu ula yimid maxaa lagu sameeyey waxaa lagu yiri saaxib dalkaaga waya lagugu dhiliya maadaamaad baasaboor haysataan wadan madrasa nabad haysataan ninkii wasiirka arrimaha dibadda o dhan baa saxeexay nabaday maxay sameeya reer jarmal hadaba imika aniga aan kula hadlaya hadda aqalkii nala joogto caawan markii oo noosoo booqatay wallaahi dad ka mid ah waxay aadeen immigrationka laga soo qaato baasaboorada ayay shalay aadeen markay aadeen ay adikaanka saa u dhiibaan waxaa lagu yiri la baasaboorki baan doonaynaa baa layii waxaa la yiri baasaboorkin or safaaradiina taga baarliin ku taala kasoo qaata baasaboor haddii xitaa baasaboorki markii lasoo qaato ay fiisaha kugu dhejinayaan calaashan baasaboorkina wax ka wanaagsan male sida etoobiya oo kale jabuuti oo kale baasaboorradada caalamka ku maraan de hadii baasaboorkaaainu waddankiinu nabad noqonayo baasaboorkiina qaato fiisahayni lagu dhejinayaa ee meesha doontaana kaga diga kuna soo laabta noolaadana waxba may ahaatee laakiin qofki waxaad dhahaya or baasaboorka uma hayno or baasaboorkiina doona baasaboorki marka laka naxlay kasoo ma haysata hadde baasaboorkaa gurigaaga iska tag qofkii iska baraadnaba tikidkii loosoo jiraya laga dejinaya sheekadaasa hadda jarmal ka socota reer jarmal waxaan leeyahay ogaada intii statistic ah iyo intii sharciyada haysata markuu ka dhaco unbaa la dhahaya sheekada laakiin intii hadda doonataa oo u tagta adee baasaboorka uma hayno maxaa la dhahaye jarmales ah oroo reer sakiri baa ka socota marka ragga siyaasadda ku jiro ma garanaysaa dowladda soomaaliya taageersan ma ka hadlayaan mana dhaleecaynayaan dadkaa masaakiinta iska daa dadkii afrika joogay qarxinayaan dadkii waddankii joogay dhibayaan dadkii qurbihii joogana way ka daba yimaadeeno waa kuwan ku haystaba oo ka ma garanaysaa u ciideeyeyba ee baasaboorada intay qaateen waalidka soo eegaye marka waxa weeye dekol insha allah sidii khayr labay noqon waxa weeye dowladda waxaas o dhanna ka dambaysa dowladdaatiba intaasoo maliyan oo lacagay ka qaateen jarmal wayna saxeexdeen dadkiina xarkay masaakiintii beerta dhulka ku wada galeen ma fahamti marka insha allah sidii khayr lay noqon maya kuwan dowlad maanta naga raaci mayse kuwii dalka joogay oo masaakiinta hoyo hoos yaalle ayayba cunayaane mid dabadda jooga oo atleast xataa wuxuu cuno haysta wuxuu xirtan haysta u nixi maayaane kuwan ilaahay hana dhaafiyo kuwa ka qayb badanna rabbi ha noo keeno soo taagta farka qofka kuxiga aan siina jaaniska maadaamay gabadh maxaa la dhahay ee ahayd hawiya waxaan jeclahay inaan soo qabtaan gabadh isaaqaan badgabada soo taagta jaaniska qofka kuxiga qofka kuxiga waan ka xumahay axmed shiikhaalow malihid col video col video malihid axmed shiikhaalow iga raali noqo hani axmed ayaan soo qabanaynaa waa hani axmed hani hani axmed baan soo qabanaynaa xamdi soo qabo waan deeq waayahay waad ku xigtaa hani baad ku xigtaa walaal sug insha allah suga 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 saddex qofaan rabaa inaan soo qabto gabadh qof isaaq ah iyo qof daaroog ah maadaama inantu hawiye ahayd su-aashan weydiistay weydiinaya haniya waad jartay walaalo iga raali noqo maan deeq ayaan ku xijin doonaa haddii dahay inoo idmo aan gaadhnaba waayahay waayahay ade runtaan ka hadlayna wallahi qurbihii xitaa waa la iskaga dabay dowladda soomaaliya wadan ta qurbihiina waa laiskaga dabay soo dhow asalaamu calaykum xamdi cadee calaykum asalaam mandeeqay soo dhowo walaal adigoo raalliya ma garanaysaa hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo marka xarkee kasoo jeeda beesha hawiye beesha hawiye beesha hawiye hadday ka degta waayahay adigoo kuusoo dedejinayo soomaaliya waddankeena soomaaliya amba xamarba xamarba waxay ka tegi laadahay walaal mahawiya oon dowladnimada aan ogolayn mise hawiya la xasuuqayaa laleeyahay waddanka halaga tirtiro su-aashaadoo dedejinay abaayo hawiye ma diidana dowladnimo hawiyena lama xasuuqi karo haddii hawiye la xasuuqi karo falastiin baa la xasuuqi lahayoo adduunka o dhan iskugu tegeen ma garatay bini aadan lama xasuuqi karo dadna lama baabiin karo marka waxa xamar ka socda wax al-shabaab la yidhaahdo ma jirto abaayo nimankii maalintii dhaweed la dalacsiinayee garaadada lagu taxayay inaad aragtay in kale ma ogiye kulligood waa al-shabaab la yaqaano hebel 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 aan u wada naqaano dadkeena xamar ka yimid ma garatay dowladda lagu sheegay al-shabaab la shaqeysa xamar oo dhan way xiran tahay abaayo laba tallaabo ma qaadi kartid islaamaha jidka ku dhala siduu qarax kusoo mari karaa oo loo qarxin karaa guriga meesha uu maxaan ku dhahaa dowladda hoose se loo qarxin karaa
waa wax loogu talagalay gabadhaan miskiin indhala waaye abaayo maaha qabiilka aad sheegaysid waa gabar yaroo indhala inta dadka cirbad lagu duro mamerku miyirka beela inta qumbalood lagu soo xiraa lasoo geliya abaayo meesha markaasaa waxaa lagu qarxiyaa rimood qofkan waxba ma oga la qarxinayo dadka isqarxinayana abaayo hal qof oo hawiye kuma jiro haddaad adi ogtahay adii kale ma ogi hal ninoo hawiye isma qarxiyo waxa isqarxinaya waa dad baydhabo iyo ka yimid meelahaas iyo dadkan soomaali baantuuga iyo dadka masaakiinta oo meelahaas xoog looga soo qabto suuqa ka tuugsanaya qumbulad lagu soo xiraa waxa al-shabaab la yidhaahdo ma jiro al-shabaab dowladda iyadaa ugu xoog badan muqdisho cashuur bay ka qaadaa shacabka siday dowladda uga qaado inteeda kale ka qaadaa markaas maxaan ku dhaha markii laba qof istagaalaan dowladda uma tagaan iyadaa u kala gar qaada ma fahmi ma dhihi karnaa markaa dowladdu iyada al-shabaab la shaqaysaba dowladdu iyada laftigeeda al-shabaab ka cabsanaysa iyada laftigeeda baad siisa cashuurta muqdisho laga qaaday dhimaan wasiirada kulligood nimanka baad baa laga qaadaa telefoonna iskula sheekaystaan abaay waxaas yaa lagu sheegin al-shabaab iyadaa naftigeeda uga cabsanaysa waxana waa filin halkan qarxi halkan qarxina meeshaas lagu kala oodnaado oo afar nin ay meesha xoolaha shacabka dadka masaakiinta lagu cuno bes baa la rabaa inaad hore u socotid oo tallaabsatid lama rabo mashruucaana dad shisheeyaa ka dambeeya inaad tallaabo qaadna lama rabo inaan horumar gaadhna lama rabo xabiibtii waaye ma dhihi karnaa waayahay dowladdii al-shabaab waad ogtihiin 4.5 qaraxayna ugu qaybiya markaa 4.5 lagama dhigayo meesha la fiirsanayo oo waddanku uu ka kacayo waxaa la dhahaa mas madaxaa laga dilaa meeshaasaa lagaa dilayaa sumcaddaadaa la hadlaynayaa marka cidina ma rabto la meel kalaa lama rabo waa muqdisho meesha la rabo soomaali oo dhan baana muqdisho ku nool qaraxan hadda dadka qaraxii kan ka horreeyay kuwii ku dhintay dada aniga qaraabanahayo majeerteena ku dhintay ma hawiya hawiye keligiis ma degana muqdisho su-aasha dambaan kusii weydiina waxa ahay maadaamaad xamar tirahaan annaga ku badan haddana hawiye nahay sidii runtiina ah ma garanaysa xamar dadka ku badan inigu oo kaxaabada sii wada ma garanaysaayey uu yahay ma garanaysaayey habargidi oo kadhuxusha sii wada uu yahay ma garanaysaayey abgaal oo kalooda sii kaxaynaya uu murursada yahay maadaamaad inigu sidaa tihiin meesha mihigiina degantihiin magaaladiina degantihiin xamarna inigu aad u badan tihiin ma dhihi karnaa number one ma garanaysa iniga ka ah qarixi waayo waa inaad inigu kob inigu aad noqotaan oo magarasa wixii ka baxay o wixii soo geliya aad ogaataan waayo saad ogtihiin imika budlayn oo kale qarxii marka lasii wado lasii gelinayo waa iska qabtaan soomaalilan sidoo kale waa kushaka shufmaan marka ma dhihi karnaa ina inigana markaa iniguna marka aad wax magaranaysa ayay xoogaa aad akhalad ku leedihiin maadaama meesha ku badantii boqolkiiba sideetan imigutii abaayo qaraxa nimankan oo adiga aniga shacab baan ahay haddaan maanta soo sheego dhowo fulan waa kaas ninkii wax qarxinayay waa la qabanayaa lama xiraayo abaayo say gabadha kuu sheegtay baa runa jeelka laba beri lagu hayna dadkaa show loo soo dhigaya adigana beri baa madaxa lagaa tooganaya ama wiilkaagaa la tooganaya qof kasta naftiisa yarbuu la cabsanaa cunugiisa uu cabsanaa ma fahantay marka qaraxaan iyo waxaan adoodiya alisaaqiya al ma garanaysaa dubaxantiya al gabooyinimiya soo qabsaday shaalay dhiguna fikirkii inaad ka diibanaysaan laba hablood baan soo qabtay laba hablood baan sii qabiilka soo sheega qabiilka soo sheega kismaayo waa ti shalay la qaxiyo waa run kismaayo waa ti lagu dhammaaday ilaahay qaraxa soomaaliya ka jooda ana waxaan dhihi lahaa maadaama dowladdii al-shabaab saaxiib yihiin filinkana sheeko masaakiintii dadka ma garanaysa shacabka loo soo degayo uu yahay dee qaraxa 4.5 ka dhiga bilis ambilis 4.5 qaraxa ka dhiga see waay 4.0-ga inaad rayaalo inoogu kala qaybiya waayahay haddaan ismaaciil tirsi ku caawa iddaan kusoo qabana soo taag farta waayahay marwa habig faya soo qaba baa layidhi balhaan aragno aaway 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 reer walba qofa codkar uuho ugu jira moogtay shoosha marihii marka marwa habi soo qaba baa la kafaaya nabil farta soo taago soo taago kolay dokas nabadiya nolol fifa nabadiya nolol fifa ayaa ka socota meesha nabadiya nolol fifa qabiil ma kasoo horjeedo laakiin bahasha dee waxaan leenahay 4.5 assalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhow waxa weeyaan maasha allah maanta mawduuc fiican baa ka hadlaysaa aniguna waxaan jecelay inta waxyaabo ku yara darsado laakiin waxaan rabaa jaanis yaro wanaagsan tahay la siiyo fursad ma garatay barka gaarsiiy adiga maida hore iga gaarsiiya haddaa iga gaarsiiya hadaa iska baxmani maga
أي قرسي شكله؟ ما يوان عروسة يا لكن أنا بحوجك كيف قرسي ها وحويا هرت مشكلة تعالى حمداي صومالدو خاصة أنت الصومالي آمسن حتى نقطة بوتلان حتى نقطة شبلان حتى نقطة كسو ما لها اسم ما بلاداس هرت ضد كاسي بدوني أن تلمد مسمر ربان فدرال كان ما هو مصحبة مسوى قديا فدرال كان إما كوقت جي الصومالي كجفتو يعني موقع لتمانت الصومالي دولة فدرال إن على سميو طبعا وحويا دولة فدرال كان على سمي وقلد ويا وايو فدرالك وحا على سميا مركز دولد مثلا امك قميس كبحدو كره او مثلا مثلا مقالوين اسمامولي مركز هره او سي امريكا كو كلمه مارتي امك امريكا وكنتن وكنتن الى 3 كنتن مقالو او اسكو تيغي مقالك سبع عالم باي لهي دولد باي لهي مدحوين باي لهي ما فهمتي مركز دمبه وا لغو تنازلي وا لاسكو كان ما قرتك لكن صوماليا وحايد مركز هره دولت كليه هيد مركي دنبه وي بربرتي شيكدا فدرالكا اي صومالي لوغ جيدا وا ان انا صومالي اسكو سو نقن بالربا وايو مامولكا وخا لغو وخا لغو سميي قبيالات با لغو دسي قبيلنا مركا لغو دسو وخا ويا دنتيدا هوريسا دنتا ودنكا iyo dhulka iyo iyo waxaas wax muhiim ma aha wa adiga aragtay imanka qabiilka sabux ku leeyahay kursiga ku leeyahay marka taas waxa ku tusaysa ina federaalkani aanu wax u soo kordhinay ilaa uu Soomaali isku sii diro oo sii baabiyo okay taa marka ka qaaday waxa la yiraahdo jawaahir iyo dadka salaamaya waxa weeyaan imanka midna Bhutan adigu saatari waa lix iyo lix xildhibaan iyo madaxweyne iyo wasiir ay leedahay okay meesha haddii federaal ay tahay imanka anigu inagu jarmal baan joognaa jarmalka waa dowlad federaal ah ma garatay ee madaxweynaha waa hal madaxweyne leedahay jarmalku waxay leedahay hal wasiir bay leedahay sida khayriyo kale waxa magaalooyinka kala kala waxa weeyaan waa maayar baa leeyraha maayar kala maamul goboladana madaxweynayaash ah baad leedahay marka halaga turtiyo maayiriyaha laga dhigo jamaa madaxweynahan waxa la wada jeeda horta faham madaxweynahan iyo wasiirada la magacaabayo maamulada waa walacagti Soomaalida lagu xadaya hay waayo imka midalan imka waxaan ku sheegayaa oo kale imka aan magaci kiki tagi buutlaan magaci farola iyo abdulli gaasul ha imka way tageen laakiin lacagti inay madaxweyne ka ahaayeen buutlaan bay qaataan wari qayb baa laga siiyaa lacagti ha marka madaxweynihi xasan oo kale waa la siiyaa ha waa la siiyaa magacan madaxweynaha waa lacag horta fahma ha ema ka martay soomu siinaayo soomu ka tigi siinaayo iyo riyaal soomu ka tigi Soomaaliland ya ya lacag bay qaataan oo madaxweynay soo mareen ha falsi ya lacagtoodii hore ma garatay marka aad u waxa xisaabisa midna Puntland imisa madaxweynaha waa soo maray madaxweynayaashaas lacagtooda way qaataan zaaid madaxweynaha cusub imka yimi isaguna lacag buu qaataa marka timaadid wasiirada martay wasiirku lacag badan buu qaataa ma garatay xildhibaankuna lacag buu qaataa marka xisaabsid imka 6 iyo 6 ka imka Puntland jooga iyo 37 ka waxa la yiraahaa xildhibaan iyo waxa la yiraahaa waa lacag badan bay soo baxaysaa iyo galbeed yaani waxa soo baxaysa marka lacagto kaliya xildhibaanadu khaliya la xisaabiyo maamulada waxa soo baxaysa hal milyan iyo barba bishii soo baxaysa saas ay dheer tahay lacagti waxa la yiraahaa dhaadhacayd gaarigi iyo ciidan ilaaliyayo gurigi iyo hoteelka ay tagayeen iyo meel markay qabtaan iyo ma garatay marka lacagtaas maanta Soomaaliya waa ha maanta Soomaaliya waa dowlad faqira lacag ma haysto iyadii ba ku jirta baryo marka waxa laga rabay dawladda in ay waxa la yiraahaa maamuladari waxay miy aragtay nin maamulka ka socda xildhibaanada oo kula hadantii Soomaaliya ma maqashay ma jirto ninka sabuux ku leeyahay maamulkeygi waxa ku laga soo doortay maamulada waxa la yiraahaa 200 iyo 180 ka xildhibaan ee u fadhiya xukuumadda federaalka waa saxay okay 200 iyo waxa la yiraahaa 280 ku dhufo 300 ay dheer tahay waxa la yiraahaa hoteelkiisi cuntadiisi ay nimankii ilaalinayay bal adigu xisaab waxa soo baxaysa ugu yaraan 2 milyan ha marka Soomaali hadaa la rabo Soomaaliya inay wadan ay noqoto waxa weeyaan lacagtan xildhibaan 6 iyo 6 kal xildhibaan ee Puntland horta ma loo baahna
بقول يا شني أفرتك وحال إيراها حلباني وحال إيراها شبيلة إيو ميلها إريدا تشوغنا ما لو باهنا وحوية لعكتا إنتا لحق ليو لو قليو عيدا يبوليس لعكتا لصيو واي عيدا في بوليس كسوماليا بقاطة وبقال دولار بقاطة وقرتي واي عيدا بقال دولار لصيو تباتوك ألينا إنا حنكتاو حوية عيدا عسكوكا واي عيدا كي وينات سيسا عقو قولي لالين كريا بقال دولار بقال مشيرين ها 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 ما قرتي دولة السيستم كفتراك أنا قدر قلت بالقى فهم سيئة دولة فتراك يمكن أنا كنت شمل بعد شغنا ملحوينك اللي أشرى وزير وزير رأي اللي هذه دولة دي إما ك ما أملك أنا دقنت هاي أديك وحلي رها وحلي رها ماينس مارتي يو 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 قبل كده وحلي رها راي فارس بالي رها وقبل ما قرتي قبل كاسي هذا وحلي ما يريو يو هاي أداة تعليمي ولا هاي هاي أداة عيدا ولا هاي لكن هاي أداة وزير ما هدي واي مقعي وزير صومالي ومكا صومالي عادوا كو سلامي عادوا كو سلامي يوم عطلت اوكي المهم واي اوكي يلا يلا هاي جاو جاو واي هاي وفكو كو بي حسوطي واينا قبويا ريقي سوكا هدلي وحسو خبتي لما هبلوضو مقران ساقبي كاكال ريقو دا يسوكر ولا انا ساق هاي امبا يسوكر انا كي هرا ملا دارو اها انا كي هرا ها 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 انا كي هرا دارو نين مقران سايوحو اها من وحو آنينك محمد داق محمد داق من دارو دوحا صحويا صو هادلا صو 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 تاك تفرط قبيل كسو قرصانكو عاركا ولانا واد بدنتين قف قصد يسو قبلي نايانا صو قبا عناقا نايانا نايانا صو قبلو فانكو قلنا يا عادو وين عادو وين واد ماد سنتين واد ماد سنتين صو قبا دان بطاي سنتين صو نقبطي ما عنديق وانكو صو قبطي ولا عالدي صديقي مكا قدقي waan deeqay waan ku soo qabtay garaale noqo hani inta ku soo qabtay walaal siida taabta siida ha taaban meesha kala taabo waxaan doonayaa inaan laba su'aalood ku waydiyo maadaama Soomaaligu kulan aan leenahay qaraxa 4.5 loo qeybiyay caawa aan soo saaray waayo dhulka kala waa nabad dhulkana waa qiiqaysaa ma igu raacsan tabis igu raacsan hadaan qaraxii la joojinay 4.5 loo qeybiyo maashu waa qaraxa qaraxa la siyaasadeeyay taa ma igu raacdo ina qaraxa la qeybiyo saasuba ku qeybsan yahay caasimadda Soomaaliya maadaama lagu dhan yahay Soomaaliya dhanba waa ku dhantay qarax waa ku waa u dhameystiray maxaa noo ma u dhameystiray hadda tusaale ahaan waye boosa samanta boor saaray weydiisa baan ku boosa samanta qaraxay ku qadaco imisa markay dadku ku dhintaan boqol qof imisa al majirteeni ah qoray waye boosa kaliya ku badan weeyaan xamdiinaada boosaasa waxay la mid tahay boosaasa waxay la mid tahay warshiq bay la mid tahay abgal leeyahay sanabad ma warshiq walaal ma la mid maaha ku digan walaalada waye waye aniga waxaan dhihi lahaa warshiq ama warshiq
ماي ورشي قبا هرت سؤال بويدي سؤال ما يا واد هرت سؤال سي جود بان كوكو جوابي اوكي سؤال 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 ماي ولا هرتي إنه هو يكون عن كذا كتواب صراحة فور بونت فور فوق إيه إيه ريا فور فور نحبها كتواب إيه ريا ماي واقع إنه كذا كتواب واحد دب بديك كتواب لكن هل سؤال وقع وكلا هاي هل سؤال كلا وقع واحد أشهد هوري هو سقطها هو يلا الم على شمرك قبيل كذي قبعش وقبيل قبيل بنك كذي واي إسا أوكي قبيل هو يعني هو يعني يعني يبين السياح درشدي بلاش بيو هذا سان نبضي حيسان قرح كمتشرو ما فهمت الله وياي كم بين نصيبه الله بركة كم بين نصيبه قرء على كوا على قبيل سومالي لا وعلى قبيل مركب قبيلة بقدرنا عربنا بوم لا المركب وحين قنا سا على قبيل دارا الله من ممت شو منع هواني من كم تشركين صح ولا لا هو يدي ما شرتين بلاش في محل ده هيدول كده هبني ما أنا بقول راح يصير إسا أذكر إلى لين يوم شرتو ما يعيا السوق بلاش وحيقول بيبي تفري بفرحة بلا قرح بلا دواتو وحي ركوب سيوم مرمر كسر جارح ككارك عيمه ويانا بجرو ما يلصقته وايه كرمت يا حبيبي ما كرمت وايه هاي سو ما لدا على ده هاي إذا بيسو ولا على طولنا نكره حركة إيه محل ده هاي جل مدوبة قال مدير مركز قاعدين مرة قاعد يحكي وقاعد بقران سحبلين سوماليات كويا عي مثل سيدا كلا سيدا كلا يقول أنا ببي هايستان معنك استحبرتو أنا ببي يقول ضريرا معنك استوائي هاي باش القبيان ويا رقصه حركة لي واحد عدا بيدو شاري غير حيربا قد عودي سياسة دي فور بيت فيت كي بعد عقابة كويا ربينا يدي يكس ما يبي أيام ولا سيدا وقرا قد كلا هو اللي أوكي هاي نبطي يحكوطة كان نبطي يحكوطة طوصان سياسة المركز قراني مدحوين هيدوني يا كاسي أنا واقف حوار على حيوان الهجرة ما يلا صعتها مكاجي توابا كريم هتعب مكاجي توابا بيدا بياله إلي سومال لا ياله إسا بوبلا ياله ما تشرتين هذا ما يلا صعتها إلي أنا كسرين إلي والله ما كم إذا رح يمين أنت ما يستو أنت ما يستو stop وقود إني وقاعد بحياة أنت دون تخلص أنت دون تخلص هاي وياي بالله وين هالله دعاء والله مين هذا هاي ينادر معنا الكهف قدر يجي له اه يس هذا الله يعني قدر ام في طعاوه اسمعي على كم مره يا هذا ود اختي هي هي ما قعد اروح وطا يا اسكله صومالي ايثيوبيا مرحبا ما بعد مرحبا مرحبا طلع واحد طلع وايه هويه حركه ما تشوفها هويه ماشي باديها كعانها صوره وهويه كدحيها صوره وهويه كحابها كينيا وهويه كما قرنا سايه صبحي لو تريرني سو قلني ما قالت الدمار كحيصلي وهوي لا ما كان قاعد مي هي ما قالها كدغه وهوي او بلد انا درسنا مامن قبلها او قارته او مامن قبلها سو قيسان ريركا او دارير ما قالت بيغا اينا دغه بدل ما لا صحه هاي مكوشوا مكوشوا بس يا واغا انتو بكي هوي واحد من يا ورقي هوي واحد من يا دارها بدوبيا وروح أرت وحنا أرت نادر ذهبي جام في سوا وصاتي يا بيدمي هرجيسي برعه شرف يعسي كرام الداري وصي صعبة ورمل بسي قارن سن ورمل حسوق سنة ما كنت جواب ما كنت جواب أرت ما كنت جواب كاركاي وكانت انت انا هذا الكي ارض جانس بايسي هذا البضم بانه اياه لكن انت انا هالنسو ايش انا كتو هذا اياه ارض سيدة البتات انبا اضور ربا ولا لها بيش هوية اضور ربا انا اوهي لسيد بعد دلميني تاهر الدوك واحا اقدران قطع ربينا اوهي اللي تهدن الدلميني تاهر ارض قودة هانسو ما اوهي كيري ما انا كلمات ده عرب الله حتى انتو أرت السوق أنا كفهم سينا يسيرة هوية أدل من يسان كوفيقة أرت هوية الله بركية ما شاء الله تبارك الله ولا الله صومالي هدوة يقول لي أنه كوفيقة صومالي ودنبا وضع عقدة لسان عقدة الله كسارة دمان أنه كوفاء هاي ثانيا أرت أبيق حمر مساء مستة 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 الناوت هاي ساشي تمان تبقى بسقاشي قابيش هوية ويوحي السوقة مستة سيئة هانتو أرت حمر ومقالي عاسمة دي صومالي هدوية
gobolada sheegtay haday nabad yihiin way baa loo dhahaa soomaaliya dowlad kama jirto. Macnaheedu waxa weeye soomaaliyada la sheegayo inay muqdisho tahay, muqdisho ummadda ku nool ummadda soomaaliyeed inay tahay waa aniga saan qabo, waayo muqdishona waa ku xiran haddaa nabadnaa nabaddeenaa socon lahay. Saaniyan, magaalada muqdisho iyadoo soomaali ku dhalatay wada deganta oo aniguba ku dhasho kow ka ahay ummaddii soomaaliyeed waa la wada qaxay. walaalahay inay qaxaan hadda beesha hawiye muqdisho ma degto keliyeede, xataa haddayba leedahay muqdisho keliya mala beesha hawiye dhul badan bay leedahay. waxaa ka mida ugu dhow maanta meesha ugu amniga badan warshiq meel la dhahaa waay nin culusnin la dhahaaba kasoo gala leef baaloogaas wax dareenaya maasha allah nabadu ku haystana waayaada beesha hawiye. waxaan dhihi lahaa ka qaxa xamar qasa maaha muqdisho inaad dhahdaan dhex fadhisa muqdisho maxay yaala bal fakaro hawiye ka bilow kaalkacyo ilaa iyo ku tag muqdisho, muqdisho ka bilow ilaa iyo xuduudda jubbaland walaalahayga. haddii xamar dhib ku haysa xamar inay ka faaruqiyaan shacabkii xaasaskii caruurta inay ka baxaan oo laysku daayo shabaabi dowladda anu horta saasaan jeclaan lahaa, laakiin waa diideen oo waxayba dhaheen bareeka xamaraan qaada soma okay abaay macaanto. haddaad rabtid qaraxa in dadku wada gaaro dowladda soomaaliya horta hala iska wada arko. hadda shalay meesha waxaa fadiya 16 degmo ee muqdisho iyo gudoomiye intaba hal gabar mooyaane intaba waa hawiye, hadda waa ku qasbayi qarxi inay ku wada dhinta. hadday maanta qabiiladoo dhan wada ahaan lahaayeen waa la wada dhiman lahaa. had mar laybaa meesha xukunkeeda aa u bedatid, hadda dhimashadeeda waa ku qasbantahay inaa u dhimatid. okay marka walaalahay qaraxa haddaa telefoon bontitas u qaydina hadda warshiqay ka bilaabanaysaa galmudug markay baabaado oo warshir shabe la baabaado hawiye masaaxaadsidsana maamul goboleedkii keliya hawiyuu lahaayeen bay sii maray maamul goboleedadiiya ku jira abaa maamul goboleedadiiya ku jira hirshabeelle waa maamul goboleed, galmudug waa maamul goboleed, ila budlaysa meela keliya qarax la geyn ma iyagana waa loo geynaya. hadda marka reerku waa baabiisa halaysla dhinta aaminsanta anu ma aaminsani muqdisho keliya haddiiba aad ogtahay inuu qaraxu ku socdo muqdisho keliya la qaatay inta soomaalio dhan wada dhiman lahay. okay taa halkaasaan ku gubtay marka fikirkayga kale ma dhiiban karaa ma hadli karaa horta abaaye macaantay horta aniga waxaan ahay qof waxaa fiican haddii aniga aan qof wax ka sheegayna waxaan jeclahay waxaan ogahay inaan ku sheego waxaanan ogeyna inaa ilaahay horta subxaanahu watacaala uga cabsadaan jeclahay. maanta anigu oran maayo qaraxaas dowlad baa ka dambaysa, ani waxaan aaminsanahay ummadda soomaaliyeed baa ka dambaysa. dadku waxay aaminsan yihiin shisheeye, ani waxaan aaminsanahay gabadhaa xalay iscaayo keenay adiga iska daa qaraxe nugli yara isku adeegsan lahaydeen xalay haddaad jaamis isku helmarka ummadda soomaaliyeed saaas ciilkaasaa ka wada dhexeeya ayagiyaab isku wada xanaaqsan midba midka kale u xanaaqsan yahay. teeda labaad abaay macaanto ilaahay horta ummadda soomaaliyeed ha walaaleeyo. in mideeda labaad walaalay macaanto hawiye hawiye kaca hawiye hadduu kaca kugu aada intuuhaduu burca intuu kugu yimaado faamilkaaga hortiisii ka war raalli maka daado raalli waxaan ka ahay hawiye 2009kii iyo ilama abtino 2019kii la ku jira sidii awrkii la raranaya wuu hurdaasabura waayo walaalay horta in adeeray ima dhamaan dowlad soomaaliyeed inay dhisanto waxaa aaminsanahay dhammaan ummadda soomaaliyeed raalli kamaaha. saa sheegtayba hadda waxaa ka dhawaatisa dadkii jarmal joogaa la celinayaa qurbaan joogaa aniga ragga madaxda waayasa hawiye daarood maaha dayagaa la celinayo dadka celinaaana waan ka sitaa sharci waa la ogyahay caalamka dhanna way ogyahay dowladda jarmalka way ogtaa maya adiga waa haysataa laakiin ka hays laakiin ka haysanin dowladda ma ku faraxsan yahay inay dhisanto ila waa la celinayaa reer muqdisho iyo beesha hawiye dabal horta aan ku warramo warkaan ku wada beesha hawiye kheyr allaha siiye waxaa aaminsanahay dowladda xamar ka dhisan inay ayaga dani ugu jirto waa saa anugu aaminsanahay. wax allaale wuxuu caalamka bixiyo iyo wax allaale waxay adduunku kare ila caalam baana biilay anaga iru kaliina laguma biilo dalkana waana lagu biilaaye biilka ummadda soomaaliyeed loogu wada talagalo dhan xamar lalageya maxaqba aan ka ila wixii wiiga kala degdegaya marka su-aasha timidmideeda labaad caalambaabayo mideeda labaad waxaa ka dhacay horta inaada hal mar aqatimaya soomalilana ka seesiida
ما لا الله كانوا واحد فوق لسان ولا له ولا له ولا له ولا له ولا له ويا وقطع سيدي ويسن قريب إن شاء الله بعد ويا وقطع سيدي ويسن مرعي هرجيس ما أرجع قطع سيدي ويا وقطع سيدي ويسن أنا كمان سوالي لا هاي سوالي أنت حلينا كم ولا كتن هذا عليك متي سوالي عليك متي شرم الباتا أدوس أدوس الباتا صاحب الشركة لا يا محاها يا دحمي ما نريس ما نحن أنا جاي من تلفزيون أو حنا لا أنا بديش لا أنا بديش إني أكاد ما متي كذا إني أسمع أكاد مش شايف صوت لا تشتت لا أنا غير ما متي شتت على أنا ما سايك صوت ما لي وحدي يا صوفا ديا أوه أفر يربط لنا ولا شرم الباتا شرم الباتا شرم الباتا ما يعني كريم يربط لنا صوفر استنى أنا قلت لي صوت كذا شد هوية إنسان طب ليش بقول له وياك تعسيري وياك تعسيري أبا جرت بقول له وياك تعسيري صلى الله عليه وسلم أنا قف قربة جوجا مشيقي أنا وشينا على قربة جوجا مشيقي وحن شيقي يا طب ليش بقول له وياك تعسيري أبا شلون دولة الصومال لا ما تعسيري دولة واجهة دولة الصومال هاي تعسيري دولة الصومال مركب في عالم تكيف ستي عرفت تكيف ستي عورت الكوب في لنا سن oo adigii laga keenay boosaasi adigii laga keenay xamar markabkii ay xoolaha la saaray ayuu barta inaan u istaagay madaxweynaha Soomaaliya oo yiri arabti yaa la cashuuray oo adigii ku baxbaxtay markabkii ma ma qasa ku tacsiyeen madaxweynaha Soomaaliya ma dhihin madaxweynaha Soomaaliya ma dhihin dastuurka Soomaaliya ku yiri horta waa inaa cadaalada kaasa dastuurka Soomaaliya ku diideen madaxweynaha farmaajo ku diideen sagum suu xasidaya Okay. وعين حق يقول هاي مالك استعمل هاي هاي صار حوادي بي حوادي بيعليني كذلك مقرانة شعيري عتراف كم يقول تعيدي كذلك ما هو صدرة واي فرماتو قدرة واي قدرة واي مك فرماتنا وقدرانا فايس العال وراب انتو صهل يقول لي ارسل مالانا محاول هاد تعسيدي واتي في هذي هاي مقرانة شعيري ارت ولا لها يهوينا غير الله تلمت ساكين غير بدنا المتع غير بدنا المتع وأشكرك تحاملتين أيق ولا واحد يديك عليهم كار كمين وانا كان سيسي غير بود لا يبعثين حد على كار غير بود لا يبعث إيش غير سو مال لان على كار وتوحيد كوك قرية إلى دون كذا نكوت كذا ما ينام مقبل سبب وها أوقف وها أوقف ما كل شيء وها أوقف وها أوقف دخل كار سو مال يدا وها تحاملتي هم قولوا لو دي دوينا على كار لقمنا دولة دنا حين تصور كي كنت كار تصور كي كنت كار تصور كي كنت كار ما عرفت قط تصور سو مال يدا تستور كذا معين كذا كم بقولي؟ وما تصل عليه أكون شيء، تصل عليه أكون شيء، تصل عليه أكون شيء، سمعك يوم كل ما تيجي نعدين أنت تصل، تصل عليه أكون، آه، لأني ما بترميش، قطوة بترميش هذا، ما بترميش، قطوة صومالية، طايف الله قيبي، قرحة فر، فانت فر، قرحة هرجسية بر، يا بوساسية جروة، يا مقرنة سبعي دبا، مقرنة سكست مايو، مقرنة سجل مدو، شبوتي. هذا قريب واب من اللقاء يبيه سمالي لم بسوا قيادة السوق قارين أنا قوام من السوق قارت على الرد واب من السوق قارت قيادة واحد من أنا لا والله كوني لبيت تمان كسوقين السوق قارين أنا سكك قبلناي سامي سكك قبلنا قاعد يبيه نيكو بس وراك مراكن كتف والله سكك قبلناي مراكن سجرايت ميو يوم ما بقش أباي وحليير متقنا قريب باساس كدا هذا راكدم بس يجيم تلسا أول اللي شهدان كورة أو يمين كأم بعد من موي أنا حقي واقفنا قعلو كرا الله بس وني كان كلام معها عشوف تتك مساكين في هوية لقى قاضي والحمر لقى قاضي ما مر قبل ما تلوكو بيلايا هوية هو الهردة وني كان كلام معها عشوف تسي حمر لقى قاضي أرت أباي أرت ماهي أرت كذي ولا عشوف يا ولا دليل أرت هنا أرت هنا داري horta aan hayay dijina bay horta hal mana ku dhameeyay qof xaqal buurone inaade waxaan u maro dhigta waxa uu shalay walaalahay Soomaaliyeed shalay dhimanay ayagu qoslayo sheekeynayo mustaqbal iyo future ka hadlaya baqaarna si loo timi qaarna naga jiraanta ilaahay ha noo caafiyo dhimatan allah naxariste hadda waxa tir dawladda Soomaaliya cashuurteeda gobolada siisa ilaahay ma ka baqdo dawladda Soomaaliyeed ba gobolada wax Soomaali la keeno teeda la maala lixdan iyo lixdan dibaacadeen lixdan iyo lixdan dibaacad dublin adeemo bishii kasta kun iyo shan boqol oo dollar buu qaataa xil dibaankaaga iska jaa madaxweynaha uu qaato jooji agaasimahaaga jooji wasiiradaada nixdan dibaanada oo kaliya ayaa hadda wax la soo geeyay waddanka waa
federal abba waa lagu heshiiyay wadanka kuwa federal arfaana federal arfaan ma jirtay baa u tahay ma yahdan maaya abba wadanku waa federal ma aan ma federalka diidanta adiga ma ya federalka saddex ku beqatan arfaana Soomaaliya federalka saddex ku beqatan maamul goboladana 1500 beqatan ku bulan isaabta qadib ma leeyd dibo ya siyaasi tikada boo saas ashuurteena ashuurteena cunad dowlad Soomaaliya ma horo ka tigi madaxweyne yaashi horo ka tigi waddanka waxay ka qaataan lacag ka imanka haysta lacag buu ka qaataa ashuurta laga qaado masaakiinta iyo hawlaha waan arriyaga laga qaruuro ayaa maamul goboladada lagu biilaa marka waxa leeyahay maamul goboladada calaamadiina qaada sida ku taga bal xamdi iyo shaashaan ku weydiin hawlaha maamul goboladada xamar gariga bilis ageyka tixiga adiga ka soo horjeeda ma taa baa muqdisho anuu waxa hadda muqdisho anuu wax ila shanti soomaaliya baa la qaysan walaalo anuu aamisan gal mudu ani galmudu diirsho leeyahay ida gaysan diirsho leeyahay muqdisho adiga hadaaga waxba kulahayn oo lagu yiri xukun aanu waxba ku leeyahay waxa waxba ku leeyahay waxba ku leeyahay daarahaaga aan ku dhisan iska jooji hunguriga halkaas walaal baa ku leeyahay walaal degmada cabdixiis hataanu waa soo dhacsan somooga xaqiiqda ku leeyahay waa soo dhacsan degmada cabdixiis hadaanay xirantaa hadaan gabadh dhidhimatay allah una xariistay gabadh ku soo bedelanayna hadaan arrinaa isku sharax halkaas abaayo allah ku taalaxay allah yaa ku dhacsanada dadkii maayo walaal macaan yeeli maayo nisaa oo dhul yeelo cawrtaada nabad ku seexato maxaa raaha ma jeertero cawrtaada nabad ku seexato halkan hadal aad maxaa la raaxa weyn oo nabad ku jiifa jarar weyn nigula nabad ku jiifa haweenka ku xisbada qaaniga dadka waxa naga dhigay shaqo kale marti balaakaato yeelay naw ku dhiciyay walaal hay dhicinina wallahi billahi hada aan la absado ariga hadii ka wala dhicina dhabal haye way ha xirta ara ishi danta abaay bil kiriya ku filan farta ku taay ku saa marka waxa way naga saa ku saa quruxay ku taay anagoo isku qayli hal su'aal ku halka su'aalay waxay tahay marka dhambaysta iga jawaabta walaalay hadii ka warashanti Soomaali isku noqonayso Soomaali la tagtay sawra noqonayso xidiga hay maraysa sadda sano isii socotaay in xitraafkeedii la siiyay saaqad labadii kalena saddexdii kalena horay u maqnay kaarsiyo magaranaysa jigiyo magaranaysa jabuuti ba horay u maqnay ka waxaan buudnay in hadii aqoonsi la siiyay iyaduna saaqad tagto galmudug saaqad tagto irshabeela saaqad tagto ilaagayso gobolka banaadir amba xamar cadeyna qolada ay hawiyaha la siiyo maadaama qarxi maana ku soo dhacayo dadku xasuuqayaan dawladda fiican la dhawaayay dadkaana sida lagu siiyo magaaladaas ka war beesha shanaad waxa beesha shanaad naqaysada mabaadiyaha u yaaciya bal ka waran arintaas ayna ahayn qarxi faas ka dhigo walaalay dadku hawada dhintaan dadku hawada dhintaan hay abaay macad walaal dambaba loo dhiman bay indhaha u jeedo dambaba loo dhiman horta anigu waxa ama aaminsan shan Soomaaliyeed baa jirta shan Soomaaliyeed ingiriis bay ku yiri laakiin anigu ingiriis shan Soomaaliyeed ingiriis kor italiyaani kor Soomaali halbe horta anuu shaqsiintaas aaminsanahay saaniyana hawiye ilaahay ha barakeeyo ayaga waa naciib yiin laakiin anigu waa jecelna dhulka ee leeyihiin dhul ilaahay rab badan buu siiyo nabada warshiiq jowhar mahadaymi ahayd allahumma sa'ad balacad gulguduud هيران ما شاء الله تبارك الله نعم كلية غيركم ما لهي نعم وصلنا كلاوي هبلاو كلا ان مقرن يساي حالك كولوين كيرو كولوين بي هيرا كبع وحاس كولوين برو قادر اينا انا ما واقع والله برواقي سن الى قيمة سيها سوق حالا باي شعب في عروف حتى ما حال سكيبا كوكوسي دينيا هوية مرايكا با وحبكا قادي واي ولي با خبر قدير وكلية اي مرايكا وحبكا قادي واي مركي ابقال صوقشو مرسوط صوقلو خبر قدير جوتو ما دي بان صورة oo inigu hargeysa bur ay liishidan tahay isaaqo waxa kan ha joogina war inigu ay liishidan tahay
garowiyo boosaaso majeeltero waxa kana joogina warinago jigjigiyo gaarso inii shidantay ogaadaan oo ha joogina meesha dadka masaakiinta dilaysan xasuuq asan waa hawiyo wallahi anigu runtan ka hadla ilaahi maxamed samay ku dhaartay inaan been sheegan wax been sheeg waan fikri aan fikri aan fikri aan fikri waa hawiyo xaq dhimaay bal eeg imi saxil dhibaan baan tiri ilaahu shalcad qaadanaya maamul goboleedadii imi saxil dhibaan baa chiefka wax ku cunaya haddana hooyada magrasa yaayada ku iibinaysa muqdisho iyo kaa miskiin ku shaqaysanaya lacagta cashuurta laga qaado maamul goboleedadii baa la siinaya waxaa la siinayaa waa kuwan xildhibaanadan kuusoo tiriyey magranaysaaye maxaa la dhahayeen maamul goboleedada lixdan iyo lix xildhibaan waxay kasoo jeedaan budmayn lixdan xildhibaan waxay kasoo jeedaan galmudug todobaatan iyo shan hirshabeelaa leh magranaysa koonfur galbeed waxay leedahay 145 bay leedahay haye wixii marka xaqi ka keenayaan dhaqaalahaas maamul goboleedada ayagiiba haddana shidaya xamar iyagii baa qarxinaya iyagii baa dilaya waa maamul goboleedada waxa dadka soomaaliya dadka dilaya runta marka ina sheegiya dowladii is wadata filimku waa kaas markaa maxaa dhahay haweeyow waad hurdaa hurdada ka kac dalkaaga xabso qaraxan iska qabo haddaad adigu isqarxinaysid oo adiga ummadda soomaaliyeed aad diidaysid oo dowladda soomaaliyeed aad diidaysid oo adiga asxaab xumbooraysidna inaad arsidan isku dhaan ubadkaagii iyo aqoonyahankaagii baa dhammaanaya adigu sidan isku dhaan haddaad adigu isqarxinaysid ma fahmaysa ila meesha adaa ku badan 180 adiga ah oo kii baadiya wax ka keenay adiga ah oo kii magaalada joogay adiga ah waa shan soomaali isla kaftami kara inoo isdhaqa naqaana weeyaan hawiya lahay xoogaa maltar mar xoogaa isla saxiiba noqday hablahaas khadka igara culus waxaan ugu hiilinayaa aan ugu qaylinayaa waxa ay intaan arkaa ma fahantay marka insha allah ka diidayo inaad nabad noqoto daa aan labadaan mid oo insha allah insha allah waa ka baxaya khadka yar gacmahaana ku mashquulina deeyse abba gacmi ragan leh aanu naxsanaan naxsa loo qabto kuwa ragan leh madow abba ni salaamaya khadkayga daciifi waraxmatullahi wa barakaatu ogaada abban inii salaamaya xadka wii soo noqday jannada inoo balanaa jannada jannada xamdi isoo qabala baayo baayo maxaa kusoo qabta xadka nadiif ku sheegaya aya qof reer soomaali ana masii qabanayna washata 4.5 xamdi leefka 4.5 ka dhiga dhahad see waayo leefkana 4.5 ka dhiga dhahad anigana waa anigii 4.5 ka dhiga dhahad jawaahir abban kuu salaamaya waa mahadsantay haye waa qaban weyday qof reer soomaaliland aan u baahano codkar ah oo iska kay dhiciyo insha allah markaan soo qabto waa yahay mar waan soo qabanaynaa mar wahabi kaafiya mar hore alaha soo qabo mar hore la isoo taagiyo waa gabar xan malaynayaa yaa codkar ah soo qabanaa qabso abaayo qabso marwo sidaa taabatay marwada sidaa taabatay mar kale kugu soo celinayaa insha allah marwada sidaa taabatay qofku u dambeeyo khatimayaa taa insha allah waxaan waxaan leeyahay dowladda soomaaliya sidan isku dhaama dadkeena masaakiinta wali qurbihii baa lasigadeliyo qurbihii dabadihii baa layimid oo lacagta inta laga cunaa layimid dadkayga ii soo celiya haye marwada qabadee meesha hadda taabatay maha meesha kale ku dheg meesha kale ku dheg insha allah waa gabagabadii weeyaan waad qaban weyday insha allah qofka u dambeeya waxaan ka dhigaynaa ohayo ka dhigaynaa qofku qoray colombia ohayo wali soomaaliyeed weeyaan insha allah soo gabagabee aad baan ku salaamaya adinkii asxaabta ku jirta aad baan idin salaamayaa labada tabiga waan la socday adoon su-aalahay weydiin labada su-aaladba waan kaaga jawaabayaa waa maadaama ambiil baan ka qabaa ambiil baan ka qabaa mid aan ku warramay horta muqdisho horta marka laga hadlo qabaayil kastaaba magaalo walba deegaan walba cid baa u badan anigu kaleeyay muqdisho ayaan ka hadlaya horta muqdisho waxa ku dhimanaya waa reer muqdisho ka islaanta ku dhimanaysa waa reer muqdisho ka ku balanbalaya waa reer muqdisho horta dowladda federaalka ugumay talagelin in ay soomaaliya degto gudin yahay baa layidhi imaad goysin haddaan barkee kugu jirin horta anagu mar walba waan ka naxnaa haddaan reer soomaaliland nahay walaalaha soomaaliya muqdisho ku nool aad baan uga naxnaa qarax kasta iyo dhibta haysata mar walba waan ugu ducaynaa allah nagu og haddaan ka reer soomaaliya ahaan yan iyo weynba qof walbaaba kama maqlaa marka social media ama idaacadda kala hadlo maanta mid baan odhan lahaa hawiyan kaga faa'idaysanaa inaan laba erey idhaaho
kale runtii dulqaadna hayee shaan saaxiibadeeda meesha ku jiray haweena baarkan hayar kalaan baan leeyahay waa halkaan waa sidaas ee baarkan ka kula jiray ha horta anoo aananta iyagaan saaraya horta meel walba waa la dhistay Jabuuti waad ogtahay inay dalkeedii dhisatay Soomaaliland waad ogtahay Puntland waad ogtahay Ogaadeeniya waad ogtahay Kiinya waad ogtahay maanta halka balanbalaysay baabaaysay cid walbaaba ku dhibaatay santahay lagu dhimanaya waa Muqdisho ha lagu kala bato qowmiyadda ugu bidan ama bulshada ku dhiman ee ku dhimanaysana waa reer Muqdisho Muqdisho waa la wada degaa laakiin reer Muqdisho dad baa la yidhaahaa rasmiyan anuu ma jeclina afka ku dhufta qabaailka marka maanta waxaan leeyahay maanta waa Chiniiska Afrika reer Muqdisho waa Chiniiska Afrika ayaan anu aqaanaa maanta waxaa looga baahan yahay caqdi bay leeyihiin idid bay leeyihiin adduun bay hayaan maskax bay hayaan aqooyahan bay leeyihiin PhD-yay leeyihiin geesiyaal bay leeyihiin dad caqli le bay leeyihiin saadiin bay leeyihiin oo ugaasiy leeyihiin maanta aanaanta anu waxaan saarayaa deegaanka Muqdisho cidda labaan saaraya maanta waxaa looga baahan yahay beesha hawiye in ay midoobaan oo aayahooda ka tashadaan ceeb maaha qabiil kasta aayihiisa iyo uu ka tashadaa danihiisa oo Soomaaliyeed hadday Jabuuti tahay hadday Soomaaliland qabaail kasta uu ka tashadaa danihiisa gaarka iyo horumarka dalkiisa iyo dantiisa iyo ummadiisa waa uu ka tashadaa marka waxaa looga baahan yahay ceeb maaha haddii hawiye ay shiraan midnimadii hawiyaha maanta loo baahan yahay Muqdisho ila maaha inay degasa ilaa hawiye mid noqdo oo hal noqdo inta isqaybsoocayaanay ree hebel ree hebelta ay isleeyihiin maanta loogama baahna maanta waxaa loo baahan yahay in ay hawiyeed ama reer Muqdisho qabaail kasta oo jooga inta gacmaha ay sooda qabsadaan ay dantooda shacabka u kacaan oo ay midnimo ay istaagaan oo ay hiil qaran istaagaanay u hiiliyaan sidii ay nabad u heli lahaayeen xasiloonidu hilaayeen ay yacni hooyada dhimanaysa curyaanka dhimanaya ay balanbalkaiyo silaca iyo ummadda darxumaysan ay uga saari lahaayeen iyo naxdinta ay uga saari lahaayeen ba maanta looga baahanya iyagaa maanta inaga naxdin xun inagu ayna ka naxno laakiin kuwa inaga dhibaataysanaya yacni tacsida ku duldhacaysa waa iyaga maanta waxaa looga baahan yahay shir inay hawiye oo dhan walaa abgaal walaa habeed kadi hawiye weyne dhammaan beelaha hawiye oo dhan intay mid noqdaan ay istaagaan oo danahooda ka tashadaan cid kasta oo Muqdisho joogta ayaa maanta looga baahan yahay looma baahna maanta inay fadhiga ku daawadaan 30 sano deegi laaday Soomaaliland wada arkaysaa marbay dagaalka wada ogeed xilligii la soo wada galay 91 dalka Muqdisho iyo Hargeysa waa ogtahay maanta habsan bay isteen 20 sano ma dejin karin lahaa eel laakiin gudin yahay imaad goysiin haddaan barkeyga ku jirin dowladda federaalku qaraxa waa ka qayb waa mashruuc weeyaan waxaan kuuli mashruuc weeyaan arrintan qaraxan Muqdisho ma aha wax meel shaka imanaya waa Muqdisho dhexdeeda laga soo abaabulayaa dowladda lafteedu faan baa lagu bixiyaa baasi goobaa la dhaa prepaid baa la dhaa qaraxan imika socdaa shabaab maanta waad ogtihiin inay daciibtay oo aanay sidii hore aanay ahayn maanta waad ogtihiin in ma yacnay kuwii soo doortay baarlamaanka soomaaliya odayaashii qabaailkii soo doortay inay al-shabaab u yeedhay maxkamadeedu uga yeedhay waad ogtihiin maanta waa mashruuc prepaid baa la yidhaa waa ku shubaa la yidhaa mashruuc aan qaraxan ka dhacay dowladda hoose ee horta intii ku dhamaatay allahu naxariisto inta dhaawacana ilaahay baan uga baryay ilaahay caafiyo arrintan lama odhan karo gabadh baa ka dambeysay waxaase caqli wax geli kara maaha security bay leedahay checkpointay leedahay waxyaala mushkila dhexmaray aqooti aniga waxaan idin gabar soomaaliyeed oo wax qarxisa ma aragtay waxaan qarxinaya waa rmi lafafkay daawada dadka xaqiiya gabar bay soo dhiibeen marka walaal waxaa jira security baa jira police baa jira nabad sugid baa jirta laamiha amniga oo dhan baa jira dabagal baa jira waniyo haddii la doonayo in qaraxaan la iska qabto wallaahi waa la iska qaban karaa oo ummaddu way iska qaban kartaa haddii dhinac lagu soo wada jeesto laakiin ummadda lafteedii ma dhinac ahayn bulshadii ee kale la degeneed beelweynta hawiye maanta waxaa lagu eegaya waxaa isleeyihiin maa idinkaa wax ka dhigi kara Muqdisho iyo qabaailadii kale u hakranayaan maadaama hawiye weyne oo magaaladiisii tahay wax ka qaban waaye ninna gurigiisa nin kale uma soo xaxaada haddaad maanta xamdaay guriga aad ku nooshahay aanad hagaagaajin cid ku hagaajinaysa maanta ma jirto ummad waliba halkay degaysa way hagaajisatay Puntland waad ogtahay halka taagan tahay Soomaaliland Muqdisho waad ogtahay NFD Jabuuti horumarka la gaaray maantana kuwa maalin walba qarax baa ka dhacay ka dhimanaya waa mashruuc dowladda federaalku qayb ka tahay iya degaysa xaddaa waliba iminka dowladda federaalku waxa u dan leedahay inay maanta baabiiso maamul kusoo gabagabeeyey qaraxa ka dhacaya Muqdisho ka kismaayo ka dhacay ka galmudug ka dhacay maanta shirka hobyo waad ogtahay beesha habargeridu weerarka ay dowladda federaalku ay ku hayso waad ogtahay ra-iisul wasaaraha loo soo diray kismaayo qaraxeeda waxaa ka dambeysay dowladda federaalka ka dambeysay xaqiiqiyan dowladda federaalka sababtoo ah waxay faragelisay maamulkeeda doorashada ay faragelisay markaa dowladda ma doonaysa in dalku dego qabiili keliya ma wate waa shanti soomaaliyeed mid kasta ku jirta iyadoo wadata waa isla dowladdu
dawladdu waa ka qayb waa ka qayb galdaloodeena dadweynuhu bad bay leeyihin runta markaa doonayso nin wala oo maanta shaqeeya lacag baa laga qaadaa wasiirka hadday tahay wuu iska reebaa qasnajigu u dhiibaa lacagta lagu fangareeyo al-shabaab lagu fangareeyo qasnajigu u dhiibaa shacabka baada waa laga qaadaa qof walba waa laga qaadaa ma garatay markaa muhiimaddu maanta waxay tahay muqdisho nabad nagama dhiibi kari waayena waa la hagranayaa waa la hagranayaa hawiya ilaa mid noqdana wallahi inaanay degay muqdisho waxaan leeyahay beesha hawiya sare kaca waad seexatay intaad calan soomaaliyeed daba socotaan oo magaciina lagu adeegsanayo goboleedada lagu weeraray soomaaliya lagu weeraray cid walba magaciina lagu aflagaadeynayo magaaladiinii bay tahay muqdisho markaa fadhiga ka sare kacala intaad calan soomaaliyeed daba socotaan midnimadiina ka shaqeeya wadajirkiina iyo tala guud qabsada shirweyne qarab qabsadaa maxaa caqligeedii ka qaaday mamaangaa baa tihiin annagana waa noo naxdin haddaan nahay ummadii kale soomaaliyeedee shanta soomaaliyeed haddaan nahay noo naxdin anagu waad ceebaysa magacii soomaaliya baad ceebaysan 28 sanad caasimadiinii soomaaliya gurigiina aad dejin kari laadihiino waxaan kugui qaar xusaa uga dhacaya qeyrkiina daaradda habay dhisteen waad ogtihiin shantii soomaaliya mahadsan tahay maasha allah nin xood karaa tahay tankyu baan kuleeyahay maanta laga bilaabo waan kaa calaamadsanayaa asxaabta igu xidhan waan kusoo qabanayaa maadaama aad aftahan tahay habeen kasta habeen dhaafna barnaamijka waan ka hadli doona midna waan sheegaya midna waxaan leeyahay ilaahay waxaan uga rajeynayaa midnimaan uga rajeynayaa beelaha hawiya wadajir baan uga rajeynayaa ummadda soomaaliyeed qabiil kasta oo ku dhaqan magaalada muqdishona waxaan leeyahay ilaahay nabad ha idin siiyo oo deganaansho xasilooni horumar ha idin siiyo ilaahay caafimaadka idin siiyo ilaahay baa idinka baryayaa salaad walba tukada allah iga og waan soo duceeyay ducada waan ku daray in ilaahay nabad iyo uu deganaansho uu ka dhaliyo oo dhibtan ka saaro walaalaha soomaaliyeed horta ree somaliland ma jecla soomaali ma necba waanu jecel lahaa haddaanu soomaali lanahay ummadda soomaaliyeed dowladda maya cidda lashaya waa dowladda laakiin shacabka soomaalilan way jecel yihiin ummadda soomaaliyeed meelkasay joogto waa sharafteena annaga soomaali oo sharaf yeelata qof walaalkaya xurnimo hela oo sharaf yeeshoo qiimo yeesha annaga sumcaad bay noo tahay kari soomaalilahan waanu jecelnahay qof kasta oo soomaaliya inuu xorriyad ku noolaado xaragooda oo ummadda dhaafu ka qurux badnaado annagaa jecel anigu ree somaliland aad baan kuu salaamaya waa mahadsan tahay barnaamij kasta waan ku eeganaya adan oran soo qabo kugu soo dhegaya inbogoskaaga eeg xamda inbogoskaaga facebook iyo bajka kalaba bal eeg fariimaha kuu soo diray haye insha allah haye tanki aadna odin salaam bulasha itaageerayaalka aan magaranaysaa baraha bulshada waa ragga dadka itaageeran aad u arkaa dawadi mooli jiray itaage dawadeena waa dan igu yahay oo aan soo qabtay ilaa fare bal waa yahay waa gabaabadi almuhim waxa weeyaan anigu yar baan ku jirayaa waxa weeyaan dee aniga hadalkan baa adagaaga jiraya hadalka noo daadi adigu inta yaraa soomaaliga soo aruurin baa nagaa kala daadisa mar kasta almuhim waxa wallahi alcadi waaye maqal anigu iminka fariin baa siinayaa reer muqdisho ma garatay waxa weeyaan dad baa oranaya muqdisho waa dhulkii waa caasimadii soomaaliyeed waa dhul soomaaliyeed marka anigu waxaan leeyahay su-aasha taalla boosaaso dhul soomaaliyeed maaha ma dhul ajnabi ba garowe ma dhul ajnabi ba waxaa la yihaha kismaayo ma dhul ajnabi ba waxa weeyaan dowladdani waa dowlad federaalia dowlado badan baa markay saasoo kale soomaaliya ahaan jiray markay burbur iyo dagaal iyo qaraxa ka bixi waayeen waxaa la sameeyey inaa caasimadii laga raray maadaama ay dowladdu tahay dowlad federaali ah ay tahay waxaa la yidhaha dowladda ay u dhexayso shanta maamule cusub waxaa la rabaa caasimadan waxaa lagu qarxinayaa la-anna madaxdii baa fadhidaa ma garatay meeshiina nabad ma jirto shacabkii waa la caburiyey waxaa la yidhaahaa nimankii hawiye ama nimankan jareer iyo nimankan cadcadka meesha fadhiya maalin kasta waa la xasuuqa waxaa lagu xasuuqaa la-anna dowladdii baa meesha taalla marka ay puntland nabad ay tahay waxaa la yidhaahaa jubbaland ay nabad ay tahay waxaa la yidhaahaa gudmudug nabad ay tahay dee adeer caasimada xaggaa loo raro meelahay nabadda tahay nimankana maamulkooda ha dhistaan nimankana waddankooda ha dhistaanoo ha looga baxo anintaasubaan oran lahaa hawiyo caqliyeyaasha ha inta saa ruuriya ha laga bilaabo rnkeena caawa laga bilaabo inagu waxaan kaga hadlaynaa dowladda soomaaliya inagu ora mucaarad ku ahay maymaaha lacag badanna waa laga cunaa inaadar maaha wallahi dadkaasi inaadar xamdee way dulman yihiin saan anoo kuu sheegay iminka puntland madaxweynaa ka jira wasiiruu leeyahay waxaa la yidhaha ciidan buu samaystay
بولس موسى ميستي وحالي راها دول الدين وحالي راها حلوان وصو دورتي والعكا قاطع ما قرطي لأنك الحمر تشوغا مسكين وياه وحما هايستو وحالي راها قول مدوك واساس وكالي عيدا بيسا بيسا واي هادو مدح لماذا يو في المانتن تي كتن نازلان لعكت حلوانا دان يبرلمانا دان نسينا يو دي حمر الوليسو الوليسو انت وانا كعونيا وها وانا كعونيا حدونا وحا كورنيا حكومتي فدرالكو وحتى لبدا القودي لبدا قعمود كاحرو اي هادو ارنيا والله فرماتش وحبا قول مايو دي واي لعاكتر اقالت مدحويناها كو قالت كتنازلو وحالينا برصاب نقو وحالينا دينيو مقا عان كتنازل ولعاكتا كان ما قرتي انا انت اصبحك بحيا السلام عليكم مركا عدنا كورا المحال دها قرح عن فور بنت فتا الوقت بشتاني ري كورا والله هرت والله هرت إنا هذا قرحا هرت وح ويان إلهي قرح يعني نوكيني ما قرتي هوا الصومالي بعو لكن وح شفت إنا هذا إما كمان تحب ما قد شوفتين مرتي هرجيسة أنا وعدنا بناها ما أنت مركان تقول أنا وهرجيسة أو إلهي ويلقي الصومالي ما نهرك ما أنت الأيربورك صوت قوي لدبس صعنة يا دول الدبس صعنة يسوع تكان كمرك قالوا إنك تكان كي ودينا يا هذا الحكاية كتير سؤال ودينا يا شعب كلفتي سي حتى دول دلش خير aan qofkii soo galay aanu oran wariyaxay qofkani waayo oo aan bani ka tukaankay access istaagsan waayo oo qofku ka shakiyo dawladda la shaqeynayn aanu dawladdu u sheegin ma garatay diyaar waxa weeye maashi marka albaabka aanu lagu ka dareelo maashi lagu marka aan xaqti faraysay inshaalla bal waayee ambaasada waxa leeyahay aadir hawiyo farmaajo iyo xukuumadda Suuriya aadir boosaas waa wada Soomaaliyeed waxa la yiraahaa Kismaayo waa wada Soomaaliyeed waddamada kale ee nabad leh ee waxa ilaaha wanaagsan halageeyo farmaajo ha guuro nimanka hawiyana dhulka hada sarada madaxtooyada madaxtooyada tahaa farmaajo ina waa madaxtooyada halaro waa wadan waa federaali laakiin waxa waya federaali baan ahayo calam calanow ku gudul wadanaya ciidanna waa aniga samaysanaya adigana waxa wayan waxan ka raba lacagti caashuurti ci hawada aniga ina wax iga siisid adigana waxa kulay hooyada u sheego maalka sabab qoladan shabaab ha ku disho ma soconayso hay hay aad baan ma satiin bay aad baan ku salaam yaa gudoomi yaa aad baan ma satiin si uu xir marba inta raaf Soomaaligan soo araarursado ayaa diga saaraysa ilaahay maxamed sameen ku raartay af Soomaaliga sida loo qoray sida loo hadlay inaan aqooni adnan isbuugeeda ku qabal xiftin jiray ana soo qoray jiray ka shabaab madana inta loo soo qoran u diri jiray soo qaada jiray soo dhigan jiray damaan tarmo ka faadlaya marka waa mahadsantii ya xamdiye baba saqra haye keri ba ka dhacday iyo xamdiye bardaba ku daawan maayo allah saarta inta aan sana wallahi billahi talay dii hayno qaybiya 4.5 loo qaraxa loo qaybiya runta ku dhimanaya wallahi billahi ma faante imaade riyaalo dadkan xasuuqa sa tawansar mar way qabsade mar way qosoo wacnay taban sana taban sana ayu qarax qasay garanaysa meesha soodo hala ha soodo assalamu alaykum alaykum assalam rahma noola li fadan pan kulay la soo qabote wax leeyahay wad washo ee kullayna dastaan taru maleena yaa waan noola soo qabado u jeer oo qof isoo qoray naamay marka may may ramishka guday galin bari sheeg xaqeeday ma maam gobolka kam safada raa ma yaan waxana walaal durriyada Soomaaliland ha durriyada wiil baa waan sidaa u siday wayba sidaa wiil baa ma wallahi ha geesiga ha wallahi geesi cod karo ha ma sha Allah sidaa ha aad kala de marka walaal durriyada tan aanu arre Soomaaliland ma xaga ayaashe waxa raxad xukinaa maxaa kala de qaraxa ma ka tagay wallahi anuu wallahi aad baan aan baa alhamdulillah aad baan ma iyo harto ma kasoo hortayda farbay jeef yalla hay yaa loo qaybin 4.5 laakiin dawaan xal loo helo muxuu ha hawiye fadhiga inuu ka kaco anagu hadaan nahay inuu hayaa Soomaaliland hawiyehii iyo hoobo waa la garab taaganahay waxa rabnaa sidoo u midoobi lahaa hay hawiyeen tubi kay ku cheeday laga yaabaa inaan qarax laga faa'iideysto ha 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 waxa leenahay fadhiga ka kaca waxaan leeyahay midooba anaguna heli iyo hoob garban waan nasiinayna walaalahayatiin maalin kasta qaraxaya dadka muxuu hayay iniga dhimanaya wadada anagoo kala Soomaaliya soo kaliina ka dhaxay soo kaliina maaha ee nimanisa qaba qaraxa hoggaaminaya sida faruur oo kala naqaano nin hor jeclaa
maya maya wallahi hortu waxa kama ogi aanu laakiin de qarax waa loo wada dhigay ma laakiin aniga ma ogi laakiin waxa la yahay hata oo bisha hawiyane hata oo anagu waan garab istaagnay 2019 aad baan ku salaamay insha Allah aad baan ku baraya jarmal aad baan ku baraya caawa mariya badanna waa leedahay 100 mariya isa soo turxidaa isa soo leeyso asto marka aad baan ku salaamay naayna nasto baad haysan aha may wada asturanti walaale habi wanaagsan maya walaal qarxa walaal muxuu hayay an ma aansay ma jecleyn la qaybiyo iyagana waan soo ducaynaynaa ilaahay ha ka dulqaado way ka dhimanayaana walaal waa mid soomaali un baa naga dhiman doona kan hadda dhimanayaana waa soomaali soomaaha dagaal laguma xaliyo walaal halkan hadduu qarx ka bilaabo hadduu qarx ka bilaabaya inoo muslimna marka maadaama reer soomaali laantay soomaalila waxay rabtaa inay taafasho goobo goobo soomaalinimo ma aaminsanin dowladda federaalka soomaaliyana afartan iyo saddex xildhibaan baa ku leedahay ayeaarabtay alla marmuy waxaa salaamta hawayaale aabar idin salaamaya insha allah dhabaantiinba waa mahadsan tihiin saddexya waxay ku leedahay waa soo wada qurquraya barnaamijka habeen baan ka hadli doonaa insha allah idhaba budlayn meel kasta faransa loo geliya za jannada inoo ballanaa insha allah meel kastaad joogtaan tank yu wayna leeyahay waxaan leeyahay soomaali meel kastaad joogtaan walaalayaal iga raali noqda waynikaas fadxay oo ku salaamaya idaawo walaale daawo idaawo dhan baada idaawan ya walaala de maya maalin kasta waan dhahnaa ilaahow xamar qaraxa ka jooji maalin kasta taxsibaan soo dirnaa markay qoftood ku dhigtaan waan soo galnaa maalin kasta qaaqdaasan haynaa qarax baa maanta dhacay naxdin waan ka hadlaynaa see waaye dee marka imaaday rayaalo bahashahan ka dhigna sidan kale aan u rogno aan dhahno bliis ambliis dadka al-shabaabka ah dadka ma garanaysa wax qarxiya dadka ma garanaysa waddankiini qaska ka wada 4.5 u qaybiya 4.5 ahashaha loo qaybiyo seeway ina soomaaliya 4.5 aad u kala qaybisee qaraxana 4.5 loo qaybiyo oo waxa waaye meel kasta maxa gaaro waddankuba xaqiiqo ayna ahayn waddanku nabad ha hel sax wala la fakarkaaga waxaad samaysaa comitiga ku reeb sheer gare leeg comiti youtubeka maxaa dhihi jiray subertira lisi kambaleedka yar taabo waynakaas youtubekaga dad badan baa igu yiri xamdi waana youtubekaga bolcher baa inii soo sheegay leega isaara afka baalta ku jiiya facebook waxba laguma qaatee youtube baa laga dhergeeyey intaan meeshan ka nacnacleeyee horta youtubeka aada xamdi galgacal baa ku qoraysaan xamdi halga waa sida facebookigay ku qoran xamdi galgacal xamdi halga meesha dhiqsi kambaleedkana biqsi dawaynakaas jannada inoo balan insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu meel kastaad joogtaan see you tomorrow good night